சொல்லுவது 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 முசல ஷைதான் கங்க பூஃபினைய ஆவு சொல்லுவது சொல்லுவது முசபு ஷைதான் கங்க பூஃபினைய ஆவு ஷைதாங்க அம்சு சொல்லுவது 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 முசல ஷைதான் கங்க பூஃபினைய ரூஹா ஹைதன் ஃபுலி நக சோபாடே சோபாடே சொல்லுவது சொல்லுவது أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كبح موسى كبح موسى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كبح موسى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا تسحرتين دور دبا كبح كبح أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كبح كبح أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كبح موسى ما كبح حيسان حقا سي سعطان لغا ما دافتين بحا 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 حقاً مرة ثانية مكة بحا أعوذ بالله ما قدام ما تصور لغاية سان حيك دون سان موسى موسى البلاوك يدي كفر ما أيو ها يدي كمفر أيو سوك سوك كما كبتر يسوع سوك كما كحرية على هنوذ اندي باي متك لو كسي كل بانت كوشو بايا متك لو كسي كل موسى ما كبحي سان مكبا حيسان موسى كان وصوصر ومكبا حيسان مكبا حيسان كبا حقا دمك سيس عطان كبا مرد ماما بحا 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 كدو يسان حون نزيوا يلا حق دي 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 وحبادي دي السين ماي موسى البابا دي وو حدي كاسانو كاكا ساري ناموسي كا وارو كاساري ناموسي وكي امكا وكي لوات كان ويك آب بي وحنا غان چنكو بيشو يالا نمسو غران ها كبحا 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 ها كبحا كبحا مرد ما قوسو نغنينا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ان بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله عبده بسم الله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ان سودو ودورت مركا لواد عاوة وحان صوبان ديگا يا وحان صوبان ديگا يا arin aad iyo aad aad ula yaabi doontaan horta anigu waxaan ahay caawa waxaan ahay baan iskiin baraya hore imidaan aqoonin laakiin caawa waan iskiin baraya shakhsiyadayda karaamadayda iyo waxaan ahay ayaan idin baraya anigu waxaan ahay xubin ka mid ah سلسلة متدوعين تا القراية دا اه ايان هورتا حبين كمي دا اهي ايو هقامية قدومية احمد عبد العيسى وحان كمي دا اهي رقي هانتي دا اغبادن ايا دقالها اغبادن قليي مدحوين موسى بيح عبدي annagu u igmanay gudoomiyaha iyaga axmed cabdi ciise waxaanu malaynayaa qof aan garanaynin gudoomiyaha axmed cabdi ciise ma jiro qof aan garanaynin ma jiro waxaanu ahayn raggii buugga qoray lacagta ka badan boqolka kun ee doolarna dhugmatarigiisa ku sameeyey jeebka iyagay ahay waxaan ka mid ahay قدوميها يجا قبر كأوضل عبد الوهاب شيخ أحمد هوري وحوها أنجا أو موسى أوليسي يو أرميسي كتشرنا وحيات قارئ يجي إنه نجا قد تقيم قارئ البرمي
وحانو حفيسة كولا هين مقالة ده هرقيسة او نوغا اها عبد ورار نيكا ليرادا هذا وقدوميان نوغا اها ورير احمد دقاح وحانو هين رقي موسى انقو ليدرس بامنا ليدرس ايانو هين دمان تيو هقامي ييال ايانو هين سوشيال ليدرس يا ليدرس كوالبا diyaaradu hadaanay bayolood lahayn oo aan bayolood wadin ma dhaqaaqdo anagu waxaanu hayn oo gudoomiyahaygu uu nagu hagayay hadii dawladu dhalato mar walba idinku noqdo kuwa tanaasula muuse isagoo og dhammaan xubnahayaga ururkaasi inaanu islaamaha miyi ilaa min magaalo raggii uga dhoofay yurubay anigu shakhsi ahaan maan dhoofin laakiin ururka intiisi kale oo dhan uu dhoofay gudoomiyahayaga gidaar aanu u seexanin muuse inuu madaxweyne noqdo geed aanu u seexanin talaabo aanu u qaadin maysan jirin muuse haddii uu haysto inaan kaliya social mediaha ka taageerayay kama taageeraynin muuse tan iyo maalinta uu doorashada bilaabay anigu godob cad baan u galay aniga oo ka mid ahaa ururka haddana maan sheeganaynin inaan ururka ka mid ahay inaan ka mid ahay raggii naftooda iyo maalkoodaba muuse geliyey ilaa iyo maanta ragga naftiisa iyo maalkiisa muuse geliya ayaan anigu kow ka ah taasna waxaa sabab u ah oo wadada na tusay waa gudoomiyahayaga axmed cabdiciise because annaga gudoomiyahaygu marnaba ma ogolaado inaanu qaranka wax yeello somaad fahmin waxa weeye sawir anigu aan saarto wadaniya macnaheedu ma aha inaanan ka tegay anigu xisbiga kulmiye waxaana xubin ka mid ah xisbiga kulmiye weliba xubnaha ugu muhiimsan baan ku jiray because waxa weeye liidernimadu meesha ay joogto waa inaad maalin walba taagan tahay liidernimadu haddii ay noqoto xabad waa inaad xabad ridi karayso liidernimadu haddii ay noqoto political tatrefling waxa la yidhahdo politicalka dhoofa ee socda you have to waa inaad noqoto liider socda oo dhoofa oo dhaqaaqa waa inaad noqoto liidernimadu haddii ay noqoto social media inaad ka difaacdid qarannimadaada iyo madaxdaadana waa inaad noqoto liider hogaamiye social media aad noqoto wiya mar walba you have to waa inaad beyskaaga ku salayso ama aad ku xidho beyskaaga maalinba meeshii ay joogto waxa weeye anigu daraasadaan sameeya xisbiga wadani sawirkiisa soo saartay dadkiiba waxay kuna maadaan quraana aanu quraanee gudoomiye cirriba naga bedelaysa dee ma odhan karaya gudoomiye cirri bedelay waxaa laygu yidhi aanu quraano waa ilaa xale wixii haystay anigu waxaan baadhayay bal dadka qalbigoodaan baadhayay because ummaddan you have to inaad qalbigooda baadho you have to inaad ummadda ogaato waxay doonayso laakiin annaga muuse haddii aanu nahay silsiladda mutadawiciinta sida uu dadkaba albaabada uga xidhay ayuu albaabada nooga xidhay laakiin muuse caawa waxnu sheegayay muusow intaa in ka badan oo albaabka aad nagu sii hayn kartaa ma jirto haddaad albaabada noo furi weydo oo aad albaabada noo dhaqaajin weydo annagu liidarkii baanu nahay meeshaanu tegaynana waanu naqaanaa noogamaad mahad celinin ilaa stiil buuggii imanka gacantaanu ku haynaa xitaa maad odhanin buuggiinii soo bandhiga oo kaalaya namaad odhanin namaad odhanin maxaa idinku baxay maxaad gasheen mahad celin xitaa noomaad qurin marka ma waxaanu nahay geedow markaan midha kaa helana kaa goost marka aan midho kaa waayana kaa tegay ma markaanu madaxtooyadii ku geynay ee aanu kursigii ku saarnay ma waxa maalin walba na haysanaysa isagoo waxba igu kacsana waxba kuguma kacsana soo maad garanay waxaa laga yaabaa inay la yaabidu ku noqoto ijineer amir wuxuu ka mid yahay silsiladda mutadawiciinta laakiin lontan anugu waxaan ahay shaksi
كوسي فايسن مروال بقرا نمد اور برنامج كنو شير جراي نو شير جراي برنامج نو شير جراي برنامج ما شرت نو حسديس وانا نو دي سو قبانينا قف والبن فكرتي سو ديبني قف والبن فكرتي سو ديبني وحقيقه واحده انا بو مركا هديانو نهي اوركم متدوعين تا وحانو نهي اور قران بانونا وحانو نهي اور جعل دوله نمده هي النبده هي قران نمده امده سومالي لا لكن منهن اور كسفيسن ان ايمانو والبوحي اي دونيان اما اربتدود اي راعان هانتي iyo xoolo waa la helaa laakiin sharaf lama helo karaamana lama helo aniga xusuuri baa la ii yaqaana aniga xusuuri ayaa la ii yaqaana maxaa xusuuriga la igu yaqaana because qarankayga I have to xusuuri waana hayo ninka qarankayga naciba lama jecli ana waa naciba ninka aniga ay jecli waa inuu qarankayga jeclaada ninka qarankayga naciba ana wii naciba أنا ما تشعلي من اللي بعد نواني دي الشيء يا موسى بيحي موسى بيحي مدح وين أقرأ كشمورية السومالي لان وحنا أنا أقول بالله ندين قاضي إن هدي أنا أنا وحنا هاي أنا أقول أفيان كمان هاي أورك لكن قدومي يا أحمد عبد العزيز إن قدومي يا شد ما تود أورك وحا إمك ويش شيء قدومي هاي يقول إنه دلكي تجد دونه ولما سيدا هو بلانت هاي أنا جيو قدومي وانا سراعين قدومي هاي يقو حدان سفايو تعانو كل ده سيدا حرسي أوران ما يو قدومي هاي يقو حصوص تيسا هوسو دعوه قدومي هاي يقو وانين حشوت بدن وانين قرنك السومالي اللان آد يادو تشعل وانين لباتة دا قرنكو اي آدو دمقدو وانين نغا إلالية انت بدن ina aanu qaranka waxyeeladiisa tabiino ama aanu doono waan in jecel ummadda reer Soomaaliland inay unit noqoto oo walaal noqoto oo mid noqoto waan in professora ilaahay aqli iyo cilmi siiyay oo runtii naga mudan ixtiraam iyo karaamo iyo cis anigu shakhsi ahaan markii aanu isbaranay kadibna aan daraasad ku sameeyay dadnimadiisa kadibna aan wada hadal badan iyo contact wada yeelanay waxaan ku qancay leaderskiis hoggaankiis ninka ragga ah waa inuu noqdo nin waxna ku qanaca waxna diide laakiin waa inaan noqonin nin guurguura nin guurguura hadii aan noqoto nin guurguura yacni nolosha meel ma gaaraysid waa inaad go'aan yeelato laakiin waxa jirta sometime go'aankaaga aad ku bedeli karaysid eegmo ama dhugasho waxa la yiraahdo soomaad garanay waxa weeyaan dhugashada iyo eegmadu waxa ay ka mid tahay ama ay adiga kugu faa'iideynaysa horumarkaaga laakiin bini'aadamka dhaliil baad kala kulmaysaa bini'aadamka dhaliilaad kala kulmaysaa waxa ka mid ah horta adigu maalinba ma meel baad joogtay hadaag horta adigu niyo ma weer baad because isaga waxa ka maqan leader nimada haddu leader nimada garanayo ama uu leader nimada macnaheeda garanayo adigoo madaxweynaha waad sometime waxa noqonaysa inta habeenkii dareeska waa bedelato mariyo gogaan xirti magaalada dhaxmato si aad u ogaato bini aadanka dadka aad xukunto si aad u ogaato adiguna leader nimadaada waa inaad sometime samayso yani baris degdeg ah oo aad wax ku eegayso somad garan innaga hadaba maxaynu maanta u baahanahay waxaanu maanta u baahanahay wax waliba meesha ka yimaadeen inta lagaga daba tago in la keeno waxaanu u jeednaa golaheenni baarlamaanka Soomaaliya oo noqday golo xisbi mucaarad oo noqday in lagaga dhaxadlo ama xeer looga dhigo oo gudoomiyihii dhageysto wuxuu isagu og yahay because xeer laga doodayay maaha ajandii meesha lagu qaybiyay maaha processka magaraasa golaha kuma jirin
سيدا بعد وقت كيني كرتا كم الدولة كرتي بقص واحد مركا لا كيان برسيت كأت كينت أسوأ مرتد مركا لصاد يقو you have to إن مركا كادش you have to مركا إن سؤالي كعب بعنيد إن مركا كادش أنت واحد ده أناو ماذا حوينا قرنك سومالي لان مصابيحي هل قنبانو قلع عوى واحدة مباني ديك الشاكيانية والله يقول قعان قاضي سول قاسوه يتشبه حقي وارك يقول سو قاضي تليفون باكو سعودي نيكي بدشين ميو نوريه وانيكي ينقي عليه موسي وانيكي سوشل ميديا هيني تشبيجي طلاعي ورما نيكا سادي نيكا قبان كري ويدين و نيكا دولكو يالا 3 times با لايقو صور ري موسى 3 times ايا لايقو صور يعني انا قوة حانا هي مالنتي ان قوان كي قادنا يا انا دولة موسى انا الموسى تاقارو ومالنتي قدومية هايقو يقو جيري وحانو سماين انا اروكا متدوعين تو انا نصوص سارنو مدحوينها موسى بيحي انا نصوص سارنو ايا انا لقاتي ايا قوان كو قاتي انا انا قونا aan nafteedii noloshayda ma muusa u huro somal grani because de himilaan laha himiladaan lahayn dhamaantay waxay ururkayagu horta muusa inuu madaxweyne noqdo laakiin muusa kama aan sugeynin inuu albaabka naga xidho muusa kama aan sugeynin inaanu noo mahad celinin muusa kama aan sugeynin muusa dhaawacna ma gaarin أنا قد أوعى بأن جاري، لبات أنا جاري، هنشباب بس عضو بنا قبصتي، واحد كستان نقول دعي، هذا أنا استدعت تاني حلبة وأنا كسر قدمني، شو مثلاً موسى أما ماذا حوينا قرنكو، هاي ردتك واحد جارسي أنا هذا أبا موسى لي، you have to أنا أبا موسى ترى، أوكي قدر وين تها، يا كيس سومالي لاندر كها إيه إلى هاد شيء غام باتي أما كم باتي aan ku qasbo isagoo aniga hadalkayga doonaya inuu ila hadlo aan ku qasbo inuu aabo muuse yiraahdo ya wayna you have to waxaad adigu doonayso because ana maamulo kan because kan ana maamulo laakiin adigu aniga ma maamulo kartid wayna you have to wayna anigu ku maamulo marka anigu amarka ku siiyo wayna adigu ii jawaabte anigu amarka ku siinay adigu ii ma jawaabi kartid أنا قاعدين كو حكومين أدوغو يما حكومي كرتي دانية أنا قو كفسحين أدوغو يما فسحي كرتي وين اتفهنتو وين اتقرتو وين عقل قاعدو كيانتا وين قرشتا دادو تان نقطة وين النقطة قف وحعورية أو واحد عوريني ساء النقطان وحمر دالي كره وين النقطة عورية قريقيسة أما سوق أما ميشو تشوغيسة أدوغو تشوغة واحد عريسي أي بناء آدمك وحكم فائدة أنا واحد عريسي سوشيال ميديا يضع صدى للي موسى إنا نقولك قليو أخفك دونا موسى بيحي عبد المدح وإنا قرن كاين وحكا الشيخ أما قرن كبا أما سوال مالوين هالنقضو أما عدو دونا هالنقضو أما ميشو دونا كسو تشيدو إنو رايك نيرامير بينا قطن بايا مستر نقليير وسيركي نقليارك ee jamhuuriyadda Soomaaliya baa inaga dambeeyay ilaa wasiirka aanay sumaga caabay wasiir aanu gudaan sumaga caabay oo muusana ii diiday weeyaan anay sumaga caabay hada Soomaad garanay waxa weeyaan waqtigan maanta aynu joogno ee 7 ka ah waa 7 ayad maaha 7 wanaagsan maaha 7 dadku xishoodaan maaha 7 dadku karaamadooda iyo akhlaaqdooda ilaashadaan maaha marka hadaan magaalada soo gasho oo magaalada laga ilaayo adna weynad isha iska rida wixii marku yahay social media oo aad leader tahay oo aad social media soo gasho you have to marka inaad wixii marka dadku kugula dhaqmaan adnaad ku dhaqanto Soomaad garani hadaba madaxweyne anigu waxaan leeyahay mudane madaxweyne hadii aanu nahay سلسلة دا متطوعين تا وحنو كاغا فردنا
أنك إنا ند الباب كنا جسي هيسن كرين كو أنا جو قرائي دي بانو نهاي أنا جو ليدر إسكي بانو نهاي أنا جو كوي دقالة كو قرية بانو نهاي أنا جو كوي قدبت كو قرية بانو نهاي مر كامر نبا ما عند حوينا أنك إنك ما هيسن كرتيد الباب كنا نجح حرطو وانا كاقف دينا الرهالي قلين وانا كاقف دينا حق وانا كوغولا ينا هو جاني تي سقيبه السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إنجنير أمير. سودو. وكوجي ذا دفاع يحاول ذا دقال أنت واسكو ذا جودي ذا لا تبينه سه. هذا وياك. أنا جو حنا هاي سومالي. مركان محاكو قليل محا مركان دود محاكو شو قليل مدحوينا يا جملة لأن أنا مصوالي ورقالنا. مقابيلة الرادين هذه. هايو قبيل ما يمر هذيني وحنا السومال اللي أندر هين كم هذي كنا هذو قد هذوين باتي معي كأكين مدحونا قال لي فرماتش مش اللي قال لي ده مدحونا ما هو كم مقلع يواصل تلم أفر لا تسع مش هكذا مدحونا أنا قعدتوا مقلع يا هتانوا مقلع بقى أديك ميت كنت هلا ما شكل هذا ما طب أنت هاي يا شعب طب أنت ما شاء الله وبقول قفل وما بهني أنا أقول I have to one هيستا شعب مدحونا نوان هيستا قرر نوان هيستا مرها أنا أقول أديك كوما بهني because مش أنت مرلوصر عليه تشعل باتها كوصل على بال الغد حلو بيك كسرت عليه عاكو سوق لي وحنكو يدير ربي بريهان أنا مدحويني إنه مسافرنا عنا قواتين تفرماج صاروا لشيء قرنيا ما يا أنا جم مدحوينا هاي محا فرماج إستيق ب ك بيبا لقوا إلى علينا يا ما مدحوينا هاي فرماج عند السوق مدحوينا يعني قاعد هبين كوب سعد أقول قيس حتى مدحتوي هذا مسافر تضرب ذي بركة سبحان الله يسوق قاري قيس سيدو أرتيد عيال كسرنا حمرة ما فهمت مركز سوحف يمد أقول قيس مدحتوي هذا هبين كنا لبيه طبعاً كانوا وقع الرهاب جوري جيسا أيوة قضية كقضية شنطة قلبني ما أفرت صدق ضيع برك أنا والله ضيع برك صدق ضيع برك أنا وقصة نقطة حبيس كمل حطوا هذا سيدا هبين منو جوري جيسو دي بقى فرماش أنا بب يا كاري يا أمي صنبا إلى لسا بقى أنا جي ذي جي مدحونا جي مدحونا بس كده كم مرة كم بعد لك تيد بس قلاد وين هذا وات هاي أيادو إحساس تهاي أيادو إحساس تهاي أنا هوا هاي من قبتين لصاري سيدا مامل قبل هذا ذا أصغي أحمد مذوبي قاس شريف سكين مانتو عسل وأركي سيدا كاسال لك على ميت دقي ميل ما أبي كران مغلني عقوق قتلي يا مرقا فرماج عقوق قتلي سيل فكير حبين دو يتنا حبين دو يتنا بركو كقود بيها يسود سودان وحوك الجيد يحو أهاي سيدا الله سوى الشيغي معنى عددك سياسة دقي دقي إيش شيغان إنو كوذي معنى موسى بيحا دو سيل فكير أوي معظم حوك شيغا عمل marka una qabateen tan waxa way iska muuqataa maalmahan muuse bixiyo meel aad ay lama arkin hargeysa oo iska dhex jooga marka una qabateen taas ma laga qaadan soo saaranta wali een su'aal aad anaga ka weydiyo farmaajo xukuma farmaajo xukuma sidee tan uga gobol Soomaali oo ay ku jirto saddex gobol ee ma yimi marka hargeysa ma yimi waligi hargeysa way maana يا ما هو إيمانه يا ما هم ميمي ماذا وين السياد بري يعني السياد بري اللي بي كوم يسديتك يبقى وجود بيجي إلا يوم كوم يسديتك إلا يوم أنت نن ماذا حصل سومالي كتكسره سومالي لا يمي متشره ماذا ما إن كيس على سوق أرتا ما إن كيس على سوق إذا ماذا ببجاش على جي أرت يا ما يا أرت ببب أرت ببب وعكار يا إنا تهودها تسوق لك ارتدي ميمي بان كور أقو عقل قاعد هذا قاعد وين تكاسي ميمي مدحو كوب يسديت تنكيل الله يمانتو إنه 19 قلي إنه قف سومالي كتر يا سومالي لان ميم عنا قوتين سارة استقبل من سوق قلي كرين إنه حتى هو ذي له ما فاته مصبي هنا مال كست أدونك مالش الدون ومرية لكن هو هجا تشسنا يا جورجيسي نكو مركو جورجيسي هجا تشستو أيوة جورجيسي واحد كروح بنام الدونا ما فاته مرك ورقرار هير ورقرار هير يقعد أدون قدام ايش قدادون لوغما بارا قدادون لوغما بارا بيكوز قدادون تو وحنون بادت كاغا لاينيا اديق بادت كاغا وعيسله يا لو لاينيا اللهم صل على محمد ان ان سعديه سلامه هذا اديق وات يو دو انت كان توك عاد قال عاد سمين اديق بادت بادت كويسه هاي ورا لو امسو بابا تاركيس الجوجل قفك عليه قضي قفك عليه وسأل غاضب هاي حان مسكين يا ترى موسى
marka ilaa injineer amir anu waxaan ahay taageero madaxweyne mar walba laakiin anugu ururkayga ayaan ku go'aa waxaana sugayaa go'aanka u dambeeya ee ururkayga waxaana shaacin doonaa marka ururkayga iyo annaguba meesha horumari doono xisbiga kulmiyana tacab baa naga galay haddaanu nahay silsiladda mutadawiciinta tacab badan baa naga galay adiga adigu ma soo qabinsa garaysiid adiguna no okay oo taas had iyo jeer waa la weydiiyeyba maalimo meesha ka hadlayo waxaa la yidhi meel walba ood handaraabtay baa lagu yidhi moogta marka wallaahi dee runaanti waxa wanaagsan wasaad sheegtay horta madaxtooyadu dhisaya madaxweynuhu markuu madaxtooyada dhiso ayaabay dee horumarka iyo maaragtay waxyaabihii kalena ay soo baxayaan laakiin ciddii magalaansa madaxweynaha lasoo shaqaysay qeyb baad ka ahayd waxaan rajaynaynaa inaad isfahmi doontaan anigu waxaa iska lahaa hormuudka ama guusha aan siin karaya waa guddoomiyahayga anigu shaqsi baan ahay kamid ahaa ururka xubin ururka kamid baan ahay raggii tacabka geliya waad kamid ahay waxa weeye imika buuggii aanu qornay waxaanu hayaa imika dhugmatari baan hayaa waxaan hayaa xafiisyadeedii iyada oo xitaa marwada madaxweynuhu hore noo mahad celinayso ayaan hayaa oo dhugmatariya waxaan hayaa yacni wax dee lacagta nagaga baxday annaga madaxweyne muuse walaa cadanna walaa xisaabna alli buugga keliya waxaa nagaga baxday ururintiisa lacag ka badan boqol kun oo doolar waan gartay yacni waxaasoo dhan waxaan u samaynaynay bini aadamka inaanu ka dhaadhicino muuse waa dhibaatada kale ee nagu sii dhacday baa waxay noqotay dalkeenni markii la tegay dadkii aanu markaa dee aanu repatriation ama dibudejin aanu samaynay ama aanu dib u eegid samaynay inaanu ogaanay dadkeennu inay u baahan yihiin in juhdi inta kasii badan la geliyo oo dadka loo sheego calaamadahan wax kaliyiin si ay meesha u calaamadeeyaan aad iyo aad waxaanu marnay dhammaan gobollada somalilan waxaanu tagnay mintuulo ilaa min degmo ayaanu tagnay somalilan wangar yani waxaas waxa aanu doonaynay aanu raadinaynay waxa ay ahayd madaxweynu inu soo war waxaanu u igmanay qolyaha ayaga markaa ka tirsan ururka ee xubnaha waa muhiimka a ka ah ee guddoomiyaha ayaga axmed cabdi ciise uu hogaaminayay inaanu mas-uul ka dhigano guddoomiyaha ayaga iyo guddidii kale ee markaa guddoomiyaashii kale ee gobollada way baabuur baa naga duqaysay waxaa dhacday inaanu dib baabuurteedii hijimada u gashanay waxaa dhacday wax kastaa nagu dhacay oo markaa dee qarannimo annagoo muuse iyo xisbiga kulmiya xisbigiinu ha soo baxo ay naga ahay ha laakiin maanta madaxweynihii waxaanu ka haynaa xitaa salaan nama soo siinin nama weydinin maxaad haysaa ila waxaanu nahay dad af maala oo gacan maala oo qalin maala baan leaders baanu leaderski shalayta uu muuse aanu dad ugu dhoweyn de yacni waxa weeye annagu afkaygana waxbaanu ku bedelaa qalinkaygana waxbaanu ku bedelaa aad iyo aad marka madaxweynihii xitaa nama odhanin war sidee bal ii warrama oo bal kaalaya oo bal isu kaalaya oo bal idinka ururkiiniya ii kaalaya oo bal aynu horteed bal wada fadhiisanno oo adliast xitaa kafeyna waa la wada cabaaye bal horta aynu shaah wada cabno oo isxog waraysanno oo bal idinnan ila taliya oo aqoonyahana naga buuxo aqoonyahana bidhan baanu nahay yacni talu nooga baahaya madaxweyne wax badan baanu aragnaa annagu aanu toosin karayno wax badan baanu ognahay oo aanu qaban karayno marka in talada dee dalka aanu ka mid noqonno oo ka qayb noqonno xaq baanu u leenahay horta injineer amid ama labo muxuu ahaa madaxweynaha horta jamhuuriyadda somaliland muuse biixi cabdi waxa weeyaan horta arrimihii qaranku unbuu ku mashquulsan yahay mooyaane laakiin xaaladiina wuu og yahay run ahaantiina waxaan rajaynayaa amba aan magaraanaysaa si magaraansaa haddaan istuul taago aan rajaynayaa in waqti dhow insha allah hadduu ilaahay yidhaahdo ay furfurmi doonaan muxuu ahaa jaaliyadaha qurbaha
iyo ma garanaysaa kulamada madaxweynaha iminkada laftigeeda sanadkan uu madaxweynuhu hayay cid la kulantay oo madaxweynaha u tagtaa xitaa ma jirto oo xafiiskiisa haddaad 100 waraaqood dhinto ma soo jawaabayo iminka yacni way weli sanadkan weli la qabsi badan baa ka dhiman madaxweynaha moogta sax marka waxaan rajaynayaa yacni sanadkan soo socda insha allah haduu ilaahay yiraahdo iyo sanadaha dambeba in qurbajoogta waayo xisbiga kulmiye iyo xukuumadda somalilandba dhidibada koowaad ay ku taagan tahay waa qurbajoogta somalilan ilaa waqtigii srm qaranka somalilandna markii 2018kii waddanka la magaraasa la haystay ee taliskii afweyne haystay srm halka lagaga dhawaaqay qurba ahayd uk bay ahayd rag dadkii dhaqaalaha badan ugu badan bixiyey dadka yurub maanta iyo ingiriis ku nool bay ahaayeen anagu inaad dad xil raba ma nihin haddii da xil qaarkayo loo magacaabayo dad xil wada doonaya ma nihin ama nin ama laba xataa hadduu madaxweynuhu wuxuu kartaa anagu waxba maani laakiin anagu mar walba waxaanu nahay ururkayga mutadawiciintu urur u halgama qarannimada madaxweyne kastana la shaqaynaya ayaanu anagu nahay mutadawac macnihiisa waxaanu u qaadanay kelmadda mutadawac waxa weeye inaanu nahay dad flantry iyagu maya flantry ku shaqaynaya oo mar walba shaqaynaya oo mar walba garab taagan madaxdooda ayaanu anagu nahay danta qaranka danta qaranka iyo ummadda marka anagu mar walba waxaan u baahannahay in nalaga qayb geliyo oo tala nalaga siiyo taladu ma aha ta adiga uun kaa gooda ee waxa weeye fikrado laysu ururiyey oo laysu geeya waxay dhasheen wax wanaagsan dhammaanteen hal hadaf bayn wadaleen somalilander bayn haddaan kaa dhex galo anugu waddanka jarmalkan ku noolahay magaraas si wanaagsan magaalo yaroo tuulaabaan deganahayo oo inta joogtaaba wadani bay ahaayeen berigii ololihii tartankii magaraas sax keligii oo keliya kulmiyaha haddana mar kasta waxaan odhan jiray doorashada haddaan ano keliya idiga helo balka waraba si wanaagsan dernimo kiimkay lama hadlaan way ka xishoodaan waaye adigu waxaatahay somalilander way anigu waxaanay somalilander madaxweynuhu waa somalilander ciiddu waa somalilander calanku waa somalilander dadku waa somalilander ciidankuna waa somalilander dhammaantan waxaynu nahay somalilander waxaynu u wada baahannahay waa kisyon bu francisco waa su-aal kisyon waa su-aal kisyonkan aad marka lagu weydiinaya waxaynu u baahannahay qaran qurux badan dowlad qurux badan iyo dad qurux badan midna yeenan ilaawi ilaahay unbaa baahi qaadi kara oo baahi meel kastaba baahi way taalla aad iyo aad meel kastaba cabatin waa yaalla qofku ilaa iyo uu xabaal galo cabatin ma daayo maalinta qofka qabriga la dhigo ayuu qofku cabatin ka daaya haye laakiin inta ka horreysa qof waliba wuu cabanaya laakiin waxaanu u baahan nahay haddii aanu nahay annagu ururka caawa ka horowna maan ka hadal manaan jeclayn inaan ururkayga soo bandhigo guddoomiyahaygu ima oga guddoomiyahaygana uma sheegin anaa go'aansaday anaana go'aan ka qaatay caawa inaan publica ka hadlo oo aan ka sheego inaanu nahay raggii talada qaranka wax ku leh annagaa ku habboon annagaa ku munaasiba hanalaga qayb geliyo talada qaranka jamhuuriyadda somalilan because waxaanu nahay xoogagii muuse biixi waxaanu nahay baalashii liider baalashii uu ku duulayay baanu nahay anagu muuse hadaanu annaga nahaysanina muuse ma dhaqaaqeen horta injineer amino runta marka laga hadlo oo raggii de soma la soo halgamay baa tihiin oo way taasi way cadday moogti imika waxaa la socayaa uun sidii fariintiina loo gaadhsiin lahaa marka fariintiinuna inay gaadho oo madaxweynahan fariintiinu gaadho uunbaa muhiima waayahay dadka kalaan fursad siinaya maxaad kusoo gabagabaynaysaa walaal walaal waxaan kusoo gabagabaynayaa dhammaan dadka saxaabta ku jirta facebooka waxaan leeyahay dhammaantiin barurta barnaamijka marka hore sheergareeya oo ninka injineerka u sheergareeya barnaamijka barnaamij fiican weeyaan waxaanan idinkaga baxayaa idinkaga tegayaa waxaan leeyahay mar kasta danta gaar ahaaneed waa inay ka weynaato danta qaranka jamhuuriyadda somalilan somalilan baa ina deeqda adduunkana waxaynu maanta u bandhigaynaa inay aqoonsi caalamiyana siiyaan ilaahayna waan ka baryaynaa qolooyinka reer soomaaliya inagu cadow kuma nihin waxaan leenahay waan kala tagnay 1960kiibaa inagoo isjecel isku nimi waa garan weydeen si xun baa noola dhaqanteen waana xasuuqdeen
wana baabiseen hantideedii waxay igu dhuba baabiseen maantana inaad facebook noo soo gashaan aad tiraahdaa farmaaja wax caburiyey isagoo container ku jira taas waa ceeb weyaan inankii hore waxaan leeyahay qajil isku xushood waxaan markaa anuu hadalkay kusoo gabagabeynayaa dhammaantiin injineerka iyo asxaabtaba guriga gobnimo aad iyo aad baad umahadsan tahay noolan waa bokor waa nin dhallinyaraha runtii ixtiraam badan buu mudan yahay binaadankana waa leta ixtiraama ixtiraamku aad buu qaali u yahay amiir rablow aad iyo aad baan kuu salaamaya waayo adigoon kusoo qabtay waayahay waxaan soo qabanaya boqorka boqorka muxuu sii tahay wuu hadlay cabdimaalik muuse coldoon aad iyo aad baan kuu salaamaya aad iyo aad baan kuu salaamaya ma magaciisa mise waa koobi cabdimaalik muuse coldoon ma magaciisa mise waa qof koobi ah coldoon soo dhawow waxaan jeclahay laftiisa inaan barnaamijka ka qayb geliyo cabdimaalikow waxay soo qor aminow kusoo qabanaya naader aadna waa idin soo wada qabanaya dhammaantiinba waayahay anyway muhiimadda aynu u baahannahay waxa weeyaan imanka xaaladdii waxa weeye xaaladdu maalinba meel bay joogtaa maalinta afxumada maalinta meel maalinba meel bay maraysaa waxaa la yidhahda social media maanta you haft inaad markaa iscaddayso ugaara go inaad socotid aad hore u dhaqaaqdo oo aad samaysid markaa wixii markaa loo baahan yahay ee aragti leh cabdimaalik muuse coldoon waa soo qabanaya amiir roble isagana asalaamu calaykum amiir calaykum asalaam mubaarak aad baan ku salaam injineer amiir walaal aad iyo aad baan kaaga qaaday amiin warran horta in badan saaxdi sminaan maqale baashi aniga mucaaradnimadiibaa xoogii la fogaato de ninkan aadna muusi waxbaa taageersan tahay kulley xisbigiisa dee kolka horeba iska ahayd adu ree kulmiyaad ahayd maogta si wanaagsan anu dee mucaaradkaygiun baan ho adu dee maxaafadnimadaadaa wado si wanaagsan ana mucaaradkaygaasaan wadanaya waan gartay mucaaradadaad marka maxay ku salaysan tahay ma burburinba mise waa dhisi laakiin markaad adu muxaafad sheeganayso waa inaad keentaa wax qofka mucaaradka ah qanciya laakiin adu kii mucaaradka kolka horeba ahaa ee ku diidan hadda inaad sii didisa maaha waan gartay ani markaad iga dhigto dee nin aan dal kaba lahaa inoo tidhaahdo waa sheeya maxay buu u jeedaa maxay buu u jeedaa de siaad afkaad ku hadlaysa baa noqonaya hadhow waan garta laakiin waa inaan isfahnaade haddaan labadeen waxba isgu fahmi weyn annaga hadalkaagi kii xumaan baan ku arkayaade ee kolka horeba eryanay waan garta haddaan su-aal ku weydiiyo nin mucaarada baata xisbigee baad ka tirsanta anu wadani waayo xisbiga wadani baa tahay daraasad ma ku samaysa daraasad ma ku samaysa xisbigaaga wadani gudihiis wartaniyo twalifkii baan ku samaynaya aniga maxaa kaaga soo baxay doorashaanu galay doorashaa la galay wixii doonaa hala galo inisara dhegeysana janiska waan ku siinayaa waxaan doonayaa inaan kuweydiiya doorashaa la galay dalku doorashuu galay xisbiga waxaa hogaamiya shaksi baa hogaamiya nin la yidhahda cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi adu waxaad ka mid tahay taageerayaasha xisbiga xisbiga imanka ma la oran karaa qabiil buu isu bedelay oo uu ka tegay xisbigii qaranka oo qarannimada uu ka baxay ma la oran karaa su-aasha adan kuweydiiya xisbigii waxaa ka horreeyey xisbigii waxaa ka horreeyey kaasi hadduu kaasi qabiil noqday waxaa ka horreeyey kan hadda xilka haya ee hagbadda lagu kala qaatay haddii xaqiiqada dhabtaa la rabo dee annagu hagbadna kamaanaan sheekaynin reerana wax kumay kala qaadanaynin soo hal reer mu ahayn xisbiga wadan de kalabada reer isugu tegayna muxuu aha kolka
kaasna noo fasir adiga ade way adigu reer beed ka soo jeeda waxa la sameeyay wax la yiraahdo giraan oo ku saleysan qabaailad waxa bilaabay xisbiga dadu ka tirsan tahay ee qodani reerka aad ka dhalatay ayaa kow giraanta loola tagay oo aqbalay laba waxa ku xigay reerka dhulbahante saddex waxa ku xigay reerka arab afar waxa ku xigay reerka ciidangale shan waxa ku xigay reerka ayuub halkaa marka sheekadu marisay waxaa markaa la galay markaa inuu xisbigii maadaama reera ay shireen oo macasalaadiyiintii tiri waan idin habaaraya haddii loo codayn waayo xisbiga wadani waxaa markaa la sameeyey oo cuqaasha ay samaysay waryaa hadhay oo dadkii hadhay waxa la yidhaha habar jeclo hadhay kursigan ayaa haya habar jeclo xilkan ayaa doonaya nin habar awola yuu ka sharaxanya xisbiga kulmiye daba habar jeclo inuu geeya habar jeclo maalintaa umay imanin habar yoonis umay imanin samaroona umay imanin cid kalena umay imanin oo may odhanin waxaanu idinka rabnaa cod denasiya waxa markaa meel walba lala soo istaagay waxaan nahay giraan israacday baanu nahay iyaguna markaa markay labadii reer isqaateen aan ku dhamay markay labadii reer isqaateen waxaan anana jeegaan baanu nahay danay labadaa reer maalintii laascaanood guddoomiye cire reerka dhubaanta codka ugu ballan qaadeen ee ay giraanta calaamadiyeen ayaa habar jeclana hudheelka balaasa ay ka dhacay shirkii jeegaantu halkaasa jeegaan iyo giraana ka timid ma la odhan karaa idinka bilaabay dhibaatada maanta taagan ee jeegaanta iyo giraanta oo giraantii o dhali weyday iyo jeegaantii o dhashay walaal haddaba sheekadu say u kala horreysay eeg horta meesha ay waxa ay jiraan haddaana laga sheegin xaqiiqada haddaan hadalka laga sheegin weligeen ma heshiinin somalilan baad ka sheekaynaysaaye waxaan ruwaayad baynanu la taagannahay aniga adigu haddaynaan runta isku sheegino siday wax ay noogu hagayeen aynaan ka wada hadlina wax meesha ka jiraaye ma jiraan xaqiiqada dhabta hadalku siduu kala horreyn aanu ku sheegno suldaamadiinna suldaamada habar jecliya kuwiina iyo kuwi sa habarawal ayaa baasha bilaabay annaga giraantan iyo waxaanad ka sheekay waatan walaal waatan waxawey waxaynan kuba murmi karin wax lagu murmaa jira taarikhdu waxa u kala dhexeeyey sideedii bisha iyo afar iyo tobankii bisheed sideedii bisha giraanta tii u dambeysa ay dhacday ma fahant tii u dambeysana waxay ahayd afar iyo tobanki jeegaanta afar iyo toban bay ahayd maalintii afar iyo tobanaad bay ahayd afar iyo tobankii bisha ay ahayd waxaa ka horreeyey walaal idig baasha inaada xaggaas horta ka horreysay iminka wixii oo dambaha meeshii doontaba ha isla marto magacaani ma cabdimaalik muse curdoonba mise waa qof kale oo feyga soo walaal wiislama mari cabdimaalik oo haddaad isagii tahay bax oo dib usoo laabo oo kusoo qabanaya marka adiguna fikraddaada dhiiban doontaa soco halkaaso eeg wixii halkaasoo islama mari maxaa maanta taagan halka maanta somalilan ay taaganteedaad u leedahay somalilan baa ku soconaysa heedhe adigu habi haddaad ku tahayn dee habi kumayhi kumana qanacsani waxaan kula qaadan karana ma aha dee somalilan maxaynu ku wada dhisan karnaa haddaynu dhallinyaradeennaha nahay anu gobol baan ka yimid adna gobol baad ka timid labada gobol ee aad gobolka ugu korneyaad ka timid anna gobolka ugu korneeyaan ka yimiday wixii labadeenna xidhiidhinaya dowladii dhexe xidhiidhinaysayba hadday ka baxday reer noqotay maxaynu ku sinaanta somalilan aynu ku wada yeelan karnaay ma degmada gebiley iyo gobolka awdal iyo sel ayaa scholarshipka inanka arday maxaan ku dhahay magaalada gobolka togdheer iyo gebiley ayaa isku saami noqday saa somalilan ma ku wada yeelanaa marka somalilan inta degmada gebiley kasoo baxday iyo gobolka togdheer inta kasoo baxda gebiley baa ka tiro badatae somalilan saasaan kugu sacabtumaamaya wadhamayst ku soco horta dowlad dhexe oo meesha ka baxday ma jirto dowladdu way joogtaa way shaqaynaysaa laakiin adiga waxaa lagu garaacay durbaan indhoolo ah qofka marka iminka markaad kartoonka soo qaadid ee aad kartoonkan garaacdo kuda adam benjan ginjan gunjo waxaan ku heesaya ma garanaysa marka horta adiga iminka durbaanka lagu garaacay waa andan jindan bandan ganyan weyan because waxaa lagugu yihi sami qaybsi dalka sami qaybsigiisu siduu yahay ee u qurux badan yahay cid waliba waa ogta horta waxa weeye waa inaad feedback doonta feedbackii markaad soo heshid aad wixii feedback ku samaysay aad soo hesho ayaa qurux badan inaad markaa tiraahdid sami qaybsi laba dowladdana way cusub tahay oo haddaad tiin xisbiga wadani jabhadaad samaysateen imanka ninka caara leha garanka xisbiga wadani buu xidhan yahay isagoo khudbadaynaya oo leh waxaanu duqaynaynaa hargeysa garanka xisbiga wadani buu xidhan waxa weeye waxaa ku kalifay kibir kibir weeye
taageeradu inay noqoto taageero qarsoon oo qurux badan oo aan bini aadamki kaaga didin because imika anigu haddaan ku dhaado maanta xisbiga wadani baan gelayna dadkayaga oo dhan ama ummadda ay garanaysaa waxay ilaahay cabdiraxmaan cirre ma nalaga bedelaya ko yayaa bedelaya gola dhexaa bedelaya xisbigii unbaa bedeli kara anigu ma bedeli laba xisbigii qof kasta maanta waxa uu u arkay inuu yahay reer waxaynu ku jirnaa social media waxa maanta isu soo haray waa hal reer yahay xisbigu laakiin waxa weeye maadaamaad adigu aad ahayd xisbiga nin ka mid ah maanta malaayiin xisbiga taageerayay oo carool xanuun ku dhacay baa jira malaayiin xisbiga taageerayay oo yaaban baa jira laakiin waxay ahayd inaad maskaxda bedesheen doorashaa soo socota si aad baarlamaanka ugu adkaataan si aad dowladaha hoose ugu adkaataan inaad farsamadeedii keentaan inaad xabadda dhulka dhigtaan inaad tiraadaan sher ma jiro khayr baa jira dalku waa nabad madaxweynaha lala shaqeeyo buuqana ha la yareeyo caara maqan caara waxa weeye waa ninka la yihahdo Faisal Cali Waraabe iyo ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Cirre iyo naadeerkood weeyaan waxay ahayd labadii xisbina iyaga ahayd oo suldaan waa waruu soo xireeyey siiraan yaa maqane oo khaatuma lala heshiiyey baa maqane maxaa waxaasoo dhan bedelay walaalow waxba ma maqna suldaan wabarna ma maqna khaatumana ma maqna soomaad fahmin caara unbaa maqan soomaadaniga hay odhanin wabar ninka la yidhahda wabar ninka la yidhahda adeer muxuu xaguu muxuu ku dagaalamay waxa weeye waa nin isaga lacag la soo siiyey nin le anugu sifo noocaasa waa ka janankiisi ka yimi u dambeeyey soomaad fahmin booramena waa nabad soomaad garanin dhul nabadi ka jirto dulmina kama jiro ee dhegayso adiga dulmiga ku haysta waa maxay anugu nin reer burcaa baan ahayo waxa weeye hay waxa lagaa dhigay boqortooyadii maraykanka lagaa dhigay jaaniga doonaysa waa maxay kaalay somaliland mambabuur ma keliya hataa maya adigu ta kugu jirta ka saar haddii waxa weeye maanta burco airbod malihi airbod kiba adiga lagu dhisay dekadii baa lagu dhisay haya lagu dhagax dhigo kuu socota ma fahantay tii saylac baa lagu dhisaya tii allahuma sal cala maxamed ishe kugu xigtay la yidhaahdo dekadii kale bergi dhooto lagu dhagax dhigayaa jirta airbodki waa lagu war anigu waxba ma hayo waan qiiqaya reer burcaan ah muusig habeenkii magaaladeeda kama bisao dhegaysoadiga adeer war xoriyad baad ku nooshahe sida hargeysa iyo boorama lagu noolyahay waa stem muuse wuxuu ii hayaa muuse wuxuu ii hayaa waa madaxweynahaygii qaranka waxa igu wareejiyey tacab baa iga galay ma fahanta anugu waxaan ahay nin silsilada mutadawiciinta ka tirsan tacab reereed bay igaga jiraydhe anu taasaan kaa aqbalaya aniga igagama jiro tacab reereed reerna ma yihi aniga injineer amiir baa la yidhahdaa anigu ururkan ka mid ahay keligay baa ka abar jecla keligay ururka mutadawiciinta axmed cabdi ciise hogaamiyo keligay baa ka abar jecla oo wallaahaya soomaad garanayn minbone ilamaa iyo laas caanood ilamaa iyo mintu waxa weeye wajaale xuduudka inta u dhaxaysa ayay ka tirsan yihiin ragga ku jira boorami maanta maxamed siciid b ka dhagax iyo feer bay la dhaceen maxaad ula dhacdeen calashaan waxa weeyaan waxa weeye waa wax ka kacay waa cunsuri bay yidhahdeen hodan cabdiraxmaan ama fanaan reer boorame ah oo mursal ha noqdo nimcaan ha noqdo mid kale ha noqdo hargeysa laguma shiidi karo dhagax laguma tuuri karo cunsuriyaddu markaa haggay taallaa maanta booramay taallaa cunsuriyaddu for really fanaan baa idiin yimi gobolladii dalkao dhan buu marayey cunsuriyaddaad ka doonaysa waabu idin sharfay burco isagaan tegin buu boorama yidhi waan tegaya dhagax baa dabada u qabateen ya marka waxa weeye anyway war qaranka may fursadda dadka kalaan siinaya waana kugu soo celin adiga qarankan
قرن كان وحبه هي أدر لقيس صعب بيني فربنا أنا طبعا أنا كهذا شكلني لقيسه يمكن واحد كذي محمد بكي إن هرقيس هرت إن ما ها سمعنا أن هذا دون بورمي هرقيس معه نقول وضع أنا كما شاكين كارو قوبان شوو سو قبيالات دا كمو دوينين سومالي لانو برنامج سومو دين قبيالات دا كحالي ها قبيالات دا دو كحالي انو مدحتويدا سومالي لان قبيالات دا كسوا بلاواي هيدو كوعلي قلي وكو قبيالات دو تا عيل افوين هاي سعد يونيس كا يبي عيدا دي سكو هيدا هالكا سالوغا بحنا انو برتا كسوا هاي سو تولكي بعيدا ايو يا سعد يونس برتا اسكو دي ليان نقو عد قلنتا كسوا بلاواي هيدا ما أنت بور ما تقال بقى كتيرة ما قبيالات بقى كتير تم حالة جو عاد قليل ما هو تجو حسين سوما جو حينو ها جو حالة اللي كم اختينا يا وحان جو حيا ده تبي أوكتهاي شو واحد لا واحد سين جو حيا تنمرسل إياه تسكوك هنا يسوه ذا عبد الرحمن يو حاسي واحد يسكو حلم ضمها يجا وو ذا الفنانين ضد كنوا ضد ولا لو يسوه ذا بلاي ما مرق الفنان قاعد يشيل ده ما تصير هذيلا يسكو هيو ما يقولون ما هذا كلام كوس عبط ما دوا هذا كلام. أنا دوال أفلق دونسة. أك محمد سعيد بيك واهنتي قرم. هو أي واحد على طابن كريم. أنا فنان نوماها. وسركل. وان وهو أي واهنتي قرم. وان كتر خجارو سقطي. وان دحانو صار سحري. وان الحقوله وعمي. وان نودي ديجي. مركو. مفهوم. لقيسو. لكن هو أي. لقيسو. مركو أو مركو بطلان هو هيسيو أو يميو. هنتي قرن مهين مركامية ورتنيو محل خواطي مركا بلا واحد هاي بلا وين صفر نينو مركا النبات باينو هاينو نقول كأننا نينو مي هاي سنينو محمد سعيد بك ويسي سومال قرنت وأنا دات سوماليات أول الذي وأنا دات الله كري وإن بدنا ولا سوء عيشي مركا إنه وهاي سو حق لي أقوله لكن محمد سعيد بك وهنتي قرن ما شو به أتى ما أنت قبيالة ما شو به قبيالة ما أنت أديك أورت كوه أقول بدنا أديك كتر أي وين أديك أورت مثل ما يقولون هذا هو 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 هذا war burcada aniga burcada iga sheekay u baahan baa laga hadla marka burcada salaam aleekum walaalo anuu isfahan burcada qayb ma faati burcada wax bari iyo galbeed leenada oo ka shaqeeya horta taabshir laba madaxtooyada Soomaaliland qabyaaladii ma taawo Soomaal garan maxkamaddu ma khaliha ciidanka iyo reerka istugsanaya qabyaalad ma hamiya إن هذا الخبيالات ما هي مدحوينه حق وحولة إيه هاي أنا قول مكما تفهم لما كسوت شيء ذا هدو مدحوينه يقول فهم لما يقول كليا وضلك بأوذة بيبو حق وحولة إيه هاي حاربان الصين إيه أدو واحد حق ولا يضح كل رسو كا أفري تضبات الحل دماء أن وسير بوينير مقا عابة ووحان اسكن قانانا دي وديوان اللي مطرفتمين ماي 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 ولي قايد بس عمي قيب سوال اللان ما انت هدو عدالات بضانت أدو ما انت هدو عدالات بضانت لسيق اللي waxaan ku sheegayaa Soomaaliland hadii madaxweena la doorto adeero haduu kaliya ana kaliya shaqaysanay macaa wasiir magacaabi maayo xaq buu leeyahay adigu waxaad xaq u leedahay waa inaad garataa waxaad xaq u leedahay go'aanka madaxweena adaa doortay farti aad ku doortay inaad xishmeysid inaad ka aamustid inaad daawatid koo hadii ay ku cuntami weydo هنا صعود كمدحوينا دولة الأمير أنا هذا الكلام أمي أو مكون أنا كرتها موسى الحين دورتها شعب كسومالا نار مكون مريكا ها نار عد كتاب بان كون مريا كيم موسى اللي قول داريه بان أنا كون مريا إن أنا موسى مسوق ما سوقين إن دورش ده سوين ما وين فوت كل عضي إنه حلال كرسي كوفر ليه إن أمد الدورتي أنا كتاب شمع عن كون مريا أظن كون دارين كتير لكن شمال جرني لكن أنا واخد دارن أنا عدين تدي بان أنا فرانك فوربان شو جاي محي نخلكين ولا لا أنا جوا أنا هاي شخصي تل سيدا سانو تجنا جاب والبا سكن والبا بقول سوا حد شو جاي يا أورو كي جم متطوعين ت قدامي هاي جب مري قدامي هاي جب قبل كأوضل قدامي هاي جب قبل كتاد مري قدامي هاي جب قبل ك سنة قدامي هاي جب قبل كصور ملك استي تاني ساعد والبا يسكن والبا للسعودي دور الشدة أو أنددكو هاي نبان أنا جو هاي
صناديق ده للسعود صومات قرني وحوي هذه قوي حنكون شيعية ماذا حوينها واحد حقولا هدي الفهم ويدو أفر صناديق بعد الطرد صناديق بعد قيلك كذا ما يصير هدي أتين غير وطني غير وطنية وحلا يدي كربا واحد سمايسان ريباتريشن دبو دتشن حس بيجيني دبارة وقصة شفا حس بيجيني دبو سهجة شيء إذا كنت دبو سو صح قرن كم وح أم تمية وعاد أمدهم كده تشيسان وعاد تلاهم ورد ورشاد والله أنا جهلي لكن ورشاد الدمبين وهلي إنه إذا كنت دبو سو صح إذا كأوبا هنينا ذلك إذا كان برورت إنه إذا كان بلعبي أو هذا الكي عبد الرحمن الرؤ أي إلا إما كان دوني دو كده جلالي ذلك ولا كده جلالي إما كان قدوميين وحدوش شرطان داد كي تاجر يا شيسة ها إنه يراد داد كوان نبات دال كوان نبات لبعت ما شرتو أنه دب إنه يسوسه هجا كنه أنه ثلاث دب سكون نقنه وطني أهان أنه أمد إنه جي على دب الصوكة سبنه تاسا إذك اللي دي كبه هي موسين هاد الفهم ويدو أفرس أنك بعد فرت هذا ما يشكو مريسو لين هذا هذا حقول قرتك على قفكم مونا حق ولا هاي نونو وحنطو نونو وحنديدو حرم يونو هاي موسى ملحوني وإمام يانا القرآن كريم حرم أنا نقول هين حربان هاي ما يحس بمعارضة كثر صدق ما هو أقوى سنة دي أنا مركّم بعد حوالين موسى ما يدي هذا أنا أقوى سنة هذا يكون طلعت بكرة بكرة شو حوي والله مدون باتك وفكرة حس بقى قبضها كذي كمان حس بقى قبضن بقى قبض موسى هنا نم الحوينا يدينا هين هذا جاك هذا الشخصي قط قام جاك واحد كوقة جاك واحد جرد على عيني صار إنه فكر كاجو سعي هاي إن هذا حركة هاي قرنيم السمالان أم سنت هاي سمالان هروي حتى إيش سوى ما أنا تاك كلام قبو أنا حتى تاك قبته أنا تاك كلام قبو ليه بدينا حكي أنا جهت أنا كي هذي على السماء أنا كلام حماك على جماعك يموت ويو حك ماشي أنا وحنا كارك هي ماشي أنا وحنا كارك هي إلى هذي أنا أركتير بوكسي أنا أركتير بيسي سيدا هون بلادنا كفريه نبه هون أوسيم أيو ده هين نوسيم وقف ولا بين يروح عقلية ركابة أيو ليه أما هذا صحن أما أنا صحن لكن وحني ما يلبس كوسا وشبانية سيبين وحوة الدون إنهم صوما سدي هاي نو هو حوة الدون إني سأني جناه إيريان أدي جناه أمك إيريان إن أنا نسكون إمام طب كنا إنه عبرنا معها وياي وهذا اللي نحسن هذا أنا قاعد أقول أنا كوش هذا هو واحد قبته مو سينا إنه مدحونا هاي قاهين لكن أنا قاعد حكي هذا دوني وحنا أمي سينا عبد الرحمن غير إنه ياي قدومي حسب معارض أو ليدر وحنا أمي سينا إنه مدحونا وياي مو سبيح عبدي لكن هذا واحد أمي سنتاي إنه قدوميها جاية مدحونها جو عبد الرحمن محمد عبد الله وياهي شو ما تقرني كو هرت أذق وين أتكسرتها أنا لحظة سكون نمانة أذق أو ودنيا وين أتكسرتها إن تهاي مدحونها ندل كأذق أذكر تهاي موسى نعم مدحونه قاين وين أتكسرتها وين النفط هذا وش كده كو مدحونه موسى بيح عبد الله إنه مدحونها جاية سجل لي إن تهاي من المعارضة أو دليل كري وين ذو دليل شو دليل شيء بابا هرت وحكا خلدم بطل كم تقارنا دليش هذه هو كان غلطان دليش واع أنا بس مدحونه بإمامه مدحونه كوية أذوق حضور ما معناه ما كان حضر كان دي شيء دي شيء ده هاي كده جاي إنه قاب كان دونا نبي كرا لكن مركا وحلا دليلة هي مركا وحلا جه حلا هي مركا وحد شيء جيسو تذكر قارب بابا وحكي هو أركيان ما تقارن عد يجا وشيء ورقف وحر حضو دونا قفكن سقفكو أتاعي شخصيات كلا أتاعي جاي سيران يا شلي لما جي خيال لما جي عيد كسوم عيش كسوم مرتاح لما جي سوما ولا إيش كده تجي مسيران يا ما طلع عيد هذا الله يصدرك أما عيد كده بتجيس من كسو حس وهاي عيد هذا الله يصام عيد كده بتجيس مي يصدرك وحن ضليش عيد يستجيد كم ماش حلك على إسكاله يقفك ماش أو كذا أو حي قفك هتات سوما ما ليه هتات سن كسو بكرة شوفت أنا وحمد ضيقان قف والبن إلى هي واحد يقسين كلا قف كنا إنا أركتي بقولي هاي سدوا دوانو حل كلا حرية القول كلا هرت إنا قف قاب كده دوانو حدو هذا القول ده أنا ضد كا لما متبع منوع دوني ده وحق لما وحق منوع إنا لما رهير هاد سكوت درتو إنا قد دليل ترى هذا إنت هسوى منوع إنا قف هذا اللي قد دليل ترى هذا إنا لما رهير سكوت درتو لما هسوى منوع لكن قف كأركتي سياسة ده ديو إنه عدل ليلا شخص سياسي أما حل دمار أو حشة أما سياسي أما الدولة ده هو أطهاه adiga ana fiir kinema maagan cid kale ma maagan xurbu yahay taa laakiin uu reer hebel ha lagu duulo ilaahdo ama shakhsi ha la dilay ilaahdo taas waa ceeb weyn oo aan madnuuc u meel ka dhac weyn ta kale qofku xurbu yahay ama magaalo wax ka sheego ama siyaasad kale ha u jeedo ama siyaasi ha qabsado cid duuna haa horseed sidii sanaxana oo soo qabanaya waxaad ku soo gabagabeenaysaa amiir walaal
أمين روبلو أتمنى أكون سلام يا دوان إن برنامج أدي أدي بعض ما أحسن تاي إن مدحونا أنا مرة ولا مدحونا أبو مسيب حد مية دي قلبي قبوق هاي أبو ما أحسن تسعة وهي هاي أرسيد من سوق بني صنعاني أيوة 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 السلام الله عليكم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته مركو روانك السلام يا شيخ إلهي ودتك السوق قارسية هبين بدنك دونو كده هبين واحد كحدا أمدا كالكتا هبين واحد تلا دا بلدانتا ها وانا اكسيت يمكن برما مشكلة سيدا يلطي فكر خيقة إن هذا رو واحد ودن كين نيجي راي وانا اكسنا منو كهذا الله سوماها ها وادي مقرادي ودنكو دتكو واحد كعصوبة كانين تدبب بقوله أو يي ملايين سنة وح كعصوبة الله كانا والله بعدين سنة جذهودة ولما يبسلان تدك قبيلة كدورنا يروح سبيدة قبيلة الجور راعية شعب كحمام بملة وتد حريرة أنت سمري بلا اعترافه بلا هرمرة قعدت وح كوك تسمي الدولة وح وقبت يرت تدك وادد وناكسين وجبة وحويان ميل وناكسين بمريان hadii anigu ma yihi imaka sidan aad u dhigaso ama reerka jeegan ama qoladan kale magac kale graan aad sheegaso wax ali ma aha wax kale fogow anuu dad family aanu aqaan si wanaagsan waxaan ku dhamaanaysa iyadoo labadaas is haystaan babad muddo Soomaaliland iyo dhinacyada kale ka soo ururso war meeshan dad intan ka badan baydin la yaala ka balaaran baydin la yaala qoys isaaq leedahay meesha isku haysta miyidan xishoonahayn oo idan qajilin marka aad leedahay habar jaalo habar awal habar iyo nisbay seegaya arra halkan iga soo shiidi miyaada in aad ceeb iyo nusqaan idinku hayn waxaana ka sheekaysan dal wax doorays aad oo saa isku haystay aad uba tiraba laygu ka hadlo ictiraaf halka hadii farfadhiis binaadanku miyu kan isirkiisa orday maxaad ku haysataa ee dul geynayso tignikada dadku ku xidnaan maayo aagna maaha ummaduna dalkayna la leedahay aynu ka xishoono oo xisbiyadeen iyo baraanbirraqadeen aynu hoos u dhigno markaynu niyo horta dadkan xisbiyada ah qabyaalad baynu ku koolayna ummadina qabyaalad baynu ku haysanaa inagaana isbalaadinay Soomaaliland Muuse Bihi wuxuu boqabay boqol digreeto magacaabo boqol digreeto ayuu magacaabo konton digreeto wuxuu cidii soo dooratay buu sii ama baalihii markaa uu filinayay codka uu ka doonay ee ah magacaabo ka jeegaanta ko dhowr iyo sagaal iyo toban iyo sideed iyo laba koob iyo labaatan kalena isaaqa kale u dhiibay labaatan buu siiyey hartiyo sabaroon waad ka markaa xilka iyo cadaaladeenu aada bay u qarimantay waddankuna inaynu hagaagaynu doonanaa ummadana wax qanciya inaadar inaynu ku hadallaa wanaagsan xusbi uma ogolid cadaalad uma ogolid aniga meel walba kasare iyo kasare iyo xilka ugu wanaagsan iyo ka ictiraaf doonaa baa adiga waxaan siyaad bare laga yeelin oo bini aadan yeelin baynu ku hadlana marka aynu isu haysanay ilaa 19kii ilaa maanta hashan inagaana lisana inagaana curyaaminan inaga xilkan inaan ku kala cad goosanaad moodaa wuxuuba iyalkii sharabaadka walaaqanayay iyagu isu jiiday qaabadoodii aynu dhaqmano waxa malaa isaaq waxa ku wanaagsan ma filaya karbaashkii siyaad bare kale iyo halkii margii lagu caabin jiray inantoodii gaariga dambada lagu xiri jiray nim aynu haysanaa dhiil baynu haysanaa baashan aynu hareeraa eegno liba hal rag cunay ayayna noqone bal rag ku fadhiyayna noqone war dadkana waxaynu ka siino ummadanan iyo jiilka dhalinyarada aynigaaga iyo inta inala midka iyo inankii hadlayay cuqdada ku jirta sagaal iyo toban baa reerkiina magacaabay sagaal iyo toban garxaajis bay magacaabeen hadda bal ninkaa dhigayso caaray markay u dagaalamaya qolada taageersan baan weliba aanu ku reerkooda sagaal iyo toban xilbu muuse uu magacaabay sagaal iyo toban midna habar jecladiinaas uu magacaabay anagu isaaqa kalaan bal hadeeg ama isku shubtaa jeegaan aadama iska day intuu xilka ka qaatay in leegbaad ka qaato qarankana wuxuu ku leeyahay laba xusbi bal hadeeg baraaraad ku jirtaa aadna bala kaama maqna waxaad ku qanacsanaan laaday cid iyo cod ku kasba baan leeyahay isagana oo dadkaaga sasabo oo haw kala abtirinin kani hadduu abtirsiin ku fuulay kan de macna tii ka duwan ayaa naadir leh siiranyo walaacay muuse walaacay ceebu meesho yimi marka dalkana waynu wada leenay
حاجين ترى إنا هذا وحزبوجي هذا إيه وبسيد هذا إيه بركلانك آخر الآن قف كنا كرسمه وإنه وحوف فائدية أو دلكي سين هذا كرسة أميره إنا هذا نقول نعكس بعض شخصيا مركع عن كوئه مركع قارس هذا الدفاع سوّد ذنك هذا هذا نهبينا ده حد هذا عن كوئر كاي هذا قد نقول بكبر بيرت سرعة هذا هي نقول بوفدي مركع لك لا تجي مايو سيدا السيئهانا ساكن إلهي الناس كوكين قصب لو كانوا كلا تجي ميسان كانت قل ونعكسنا ميسد كانت قل ونعكسنا ميس إلهي سنو يسوق كان قبط ولا الله يلا إنه دل كين أنا وطرنا وروحنا النجالة واللي بعده وبعد ساعة ونعكسنا أنا وحنا ميسني أنا قبل كهود ما كسوت شيء ذا وانقست لين ومضى سومالان كم دبان ديل ما جوجي سيا جنتي سوا ما عرقنا والله يبان أنا عرق MCH مليون حتى أنا وحنا نتشعل هنا لسناطه وحنا نتشعل بالعدل لأنه كدون إنه إنه ولا الكيو بل إنه كسر نقطة أو أجا أو بل وحاجاتيو وروحنا في ليه هدي قمنا دي دون قرنا بالجيلية بركان كويل خبر الله يعرض دعوم كنا جقلا هل كي مينو حيسان النهاردة يا هبلاني حردة ما قش الجلين شري يا حردة دقيقة حباش يجينا أرما تيمي قاچونا سوى الله قلان قد بوقع مديه كميتشرو وحوين ما انت وينو ونعكسنتي وينو كلابطانا دولمي بهاتشرو وحان كتابي لها اللي قايمينو كستب دولمي بهاتشرو أران ما يموسى واكاين كود أران الدين واكاين كود أران الديمقراطية الديمقراطية ننو بكا كفصانت وعلا كفصانت ننو عمبا كفصانت كيكيتشرا اينو إسلاع ايقنو بالريبو التقيا وتجي دونا هذه لكن تي أفريقيا سكاشن كي نقول ذا توربان ليري سيران يا مالتي سي يميو سيران يقولي وردلك إنه ما بعنا وحنو بعنا وحنو هاي سنة مالتي نشوفنا رح يكون حسابنا إنه يستوسينو نيك أنا وع شيء ونقتك يا ومدحويني واللي بحسبه قني نقتك يا وطبعا بي صح أيو نقتك دونا سيران يعني نقتك دبي بقصرية كلية دبي بدك أنا بريجه رأي ماي wuxu doonaa in naga inaga toodan ka u daayir in maadare yar baashaan is leegno wetrigo naxin en anigu waxaan leey talada anigu wax soo jeediyay mudada u horreysay kor en waan ku raqaba way inta aad amisan kula amisanahay way en ahna dan inuu muuse wax ka bedelo oo walba geesinimo uu kaga bedelo en oo waxyaabaha aan ugu jecelahay inay dhagahayguna maqlaan indhahayguna arkaa إلا سمو ومد السومالي لان قدوه داي هاي بيس كتير تتبشدو لكن قود كساري إلا وضع أركيو لابنت ها دي إدى لابنت ها سري سيدا اللو قادة يمرك لدوني عينه إلا عبو excellent لابنت ها سري اللو وضع قادة لابن قروح بدنين النقطو أي هوب إنان أركو مالين مال ماه كميدا حانا تشعر هاي مدحوانا القرن كو أود دا inu leeyahay ama kartida uu taa ku sameyn karo way en waxa jira wax ku yimaada rabitaan iyo wax ku yimaada wax ku yimaada nin jacleys haya waxa jirtay marka labeen nin jacleys ku timi meesha haya warun on doorasho ku galay on doorasho ku galay oo iska de garanaysa dawta watay run xaqiiqad ka hadlasan iyo waxaan u baahay waxa jirtay marka shalay ورغل لصو ساريو باللو قبل لي شيدار كاكسو بحالك 0.5 وكي هاي مقالة دي بربرا باللو قبل لي لغان دقاي 0.21 يعني معقول وي لو ما باهنا هدهي چرتحتا هدهي چرتو يعني عدة قصيصة وإني دقدق وحقق بتوين محن غنى سامركا وكعين شعب وارن حوية هو كعين شعب كعين شعب كنا واحد لباتيسا نلوشو بلا آذن كا أنت دولته كمان شقين كتبك دولته شقين إذا ما تشوفه شعب كعيب بقى تدي سو دولية مركا أنا روح الربا سومالي لان قروح بدن دب قروح بدن حسبي أنتوا بلدي بسخون نقضاء وفير باقي سدبو أجو دب تنا حسبي إني ما أود بدن الله صباحا ودب تنا كيك على ريي يكيك فكر كقلدن كأمي سنة ومد والبا وده هذا الله فريستميز كوير هذا وريه أنا وستنبارنا وحن باروسين كم بام ما كم بيدونين إبر شداك إسكنا رغم حنوب هنا يسبدل نبتي للدنيا وحويان وانين إنه كنا نخونا محافظ يا معارك هذه أو وحك وح أنا أفريقيا كدعين أو الدولة ده إني جوا وينه أو إني قاعد أخالف بدن
وعالم كاعتراف كايستا وعانا كنت لابسا بينو 20 years كنت لابسا ولما سيدادية طبانكي أدوغو أفريا اللاية اللي بدأ كون سيدادية طبانكا أدوغو أوريا طبان سنوان بينو كنت لابسا ما إنتهي حدوريا طبان سنة قادي يعني هو واحد يعني هو دوريا طبان سنو عساو سوين ما رقا واحد نوبا هنه اللبان قروح بضل اللبان قروح بضل كنتر سامي لو دورشدي دورشين ugu horeysay tuusiiraan iyo ugu soo tiida riyaal iyo siiraan ay ku tartameen baahida ee riyaal ay ugu soo baxay ee haddana siiraan ay ku soo baxay haddana muuse bii ku soo baxay waa saddexdii doorasho afar doorasho soo maahmi soo saddex saddex waa intii ino qabsoontay waad ogeydo doorashadii ugu baarlamaanka iyo dawladda hoose haa ayay ugu horeey hadiita madaxweynenimada ay noqoto waxa weeyaan inaad in loo qaado waayo haddii aad dhacdo horta waaye ku bartay waxba ku faansiisa haddii aad guuleysatana waxba ku faansiisa waxaan ogahay anigu 2008 kii ee siiraan yee laga helay ee aw markii dambana soo baxayay walle wana la hor qaadi jiray ayadoo sitaad nolo qaaday iyo kasoo kacay waxaan gashtay ba fadhida arurta dhalanka kii ku cunay balaay kuma soo dhaxdo wax heesana loo dhiib jiray durbaank subaxii dambe waxaan dhigad ba kaga soo saaray sanalkayna mariya halkaasan marno labaatan toban qof baa ku dhaawacmay dhangadaan u sidino dhagxaan baan u sidin madaxweynaha ka soo baxay madaxtooyada dhangad baan kaga soo saaray waa dimuqraadiyadeen halka soo bilaabay siyaasigeenuna waxaan ba uu ogeeyay inta cajalada inoo galiyo sidii game-ki halkaas kursi ku soo fadhiistaa uu la daawada marka dad badan inta qabyaalada ku dhaqanta aynu ka aynu la midnahay dad qabyaalada jirto haddana waxaan nahay wanka aynu ka sidanaayo arabo dhan qabyaalada ku dhaqanta dad dimuqraadiyad sameen ilaan dadkeena xaraaminta inta ay ra ku noolay Soomaaliya Soomaali oo dhan oo aad aragta siday tahay oo qaar kood macallinaatiye warsab cunto soo siinayaan oo haddana wuxuu waxay xaaraan iyo amison ku jiidhaane dhaafin ayaynu haddana dulmar ka jabuuti ma feeratadaas ay dulmarna waxaan leeyahay anigu Soomaalida aad bay inuga wanaagsanay dimuqraadiyaduna iyo qabiilnimadkiina way siir cun ilaay laakiin bismillaah kariimina suuna san maraya maras qaadanas wii qabiilkiiba xoog weyn oo boqolaal sano soo abtirsanay waxa loo dhigayaa hadii imaka dadku xulufaysi uu sameeyaa haddii imaka ninka Sacad Muuse iyo Habar Jacla israacay waxa loo oranayaa waxa weeyaan meel fog oo kala laga eegaya haddii anigu wax kala aan mid kale isku raacnaan wax kala laga eegay marka waxa weeyaan inaan taa qabaailka laga dhigina dadka rabitaankiisa iyo gobolada loo daayo wanaagsan umaduna intaan isku duubin loo oran reer caynaba meel laba uma dhaqaaqayaan reer gabiile bay u xidhan yihiin aanu qofka siyaasi afkiisa oo ka ilaaliya wanaagsan oo asagoo haday codaynayaan halkay doonaan ba marayaan laakiin dee wax weeye siyaasiyiinteeni waa Muuse waa Cirro waa Faisal intaba way leeyihiin waxa loo baahan yahay qoladii dhacday ee anigu waan ka mid ah qoladaha dhacday baan ka mid ahay inaanu aamino dhicitaanka iyaga madaxweynaha aanu ogolaano madaxweynaha waxa looga baahan yahay inaanu ficiltan ku jirin iyo dee ma garanaysaa suxulku duubo israahdu giifay nin feer duuban iyo sidii jidliyo noqone ha waa inuu istabci inuu jirka dabciyaa aan daraa inuu oday karaan noqdo daadihiye inuu noqdo dehayon oran marka caa walaal hadla gabiilay hadla allay baday oo ka soo kaca war habar jiclay maxalleedii walaal soo eegay marka taasna waxba inoo dhismi maayaan kuwanaha ogaadaan asna jirka hadabciyo oo ka bari ha u gurmado oo waxa ka soo noqonaya waxa xansaska yar yar hoose ha hagaajiyo dalkana oday ha ka noqdo tanaasul farabadan ha sameeyo hayso siiraayo xulba 9 sano la ha u waalay 9 sano la ha walu dur shaqeysta gabadhiisa ayn kana ay intii madax lacay kariibo lacay ina riyaal saas u lahaa igaalu xalaa u carab madow iyo waa tuugo waa beenaal jingad kaga mu tagin marka madaxda caayid way leedahay aynaanu adkaysano dadkuna ha ogaado horta ninkan ay caayeen inuu bari tagayo ninkan inuu dhuxul tagayo qaar bay ka dhantay balaaya dhacday iyo meesho lagu baabo inay ku dhirgan yahay admooda oo admooda inay mataa ugu dhantay haddii balaay ku dhirgasay shisheeyay shisheeyay maxaad ka faa'iiday oo kiiska tagay waliba mid sanku inta hal leegyo admooda gaari bagaasaaba inta ku yimi iska tagay meel kalefti dhuhur arri yimidina wuli ba dhuhur arri bal walaalkaa idan ka tagay oran kaaga tagayna orod aad kaga saartay erladaba orod kaga saartay bal hadba mid aan guriga ila maanta ku daba taagan halka kaaga soo anjabay xanuunkaani la weyn wuli yam yam iyo qadaad weyn taa eelayga eelaygu dhalay south africanka hayno muuqdan lay indheen aynu foofino oo aynu ku foofino kuwa halka ka maxabsanaya ee dhaqan xumaanta ay naga tagay ee dadkeena seenu xeelad u keenay leen sideen kuwa u dhusuleen shicibkeena yeynaan soo muuqanin xisbiyadan waa xisbiya qaran ayaga koololeeyay muusa koololeeyay oo cirra koololeeyay oo faisal ba koololeeyay
maxaa midna tiisa sheegaya ka dhigay dayax shan iyo tobnaad midna tiisa qarinaya ha la ogaado inay madaxdeennu aad u qaldantay laakiin waxa inoo dhaama ayna ahayn anugu taasan xaqiiqsanay nin weliba hashiisa siduu ugu lisu ayuu helaa dee kuwaasaana madaxi looga dhigay mid wanaagsanna anugu kuma haye laakiin waxay daani kubaday oo golow iyo dalkaaga xuqdadaana ha laga saaro meesha la odhanayo dee habraaca lagu sheegayo nio baalaha habrihiinaa xumi ya habraa odaygoodii baa la doonaya habraa odaygooda wuu seexday laba oday baa isku haysto ciidagalay arab baa isku haysta habraa waanilabada baa ka seexday ciidagalu saqda dhuxun buu dusayoonaya habar garacsi maa dee haddaba odayga ha loo doono odayga arab dee habraa odayga ha loo doono taasaa la doonaya dee odaygii ayuubbaa naga weyna amarka naga haysto halka tocoja magaranaysaan karaam idinkale idinkale tocjaaysa waa nin habar jeclaa ayuub iyo odaygii ayuub iyo arab labadaa mid wayaan midna odaygamidna dhinacuna laysu raaco odaygabrahan oday ha loo doono abrahan oday may u baahan yihin oday madaxa kaga istaaga oo burdabada u qabta ayay u baahan yihiin odayga ciidagalana odaygaa sheegayo odaygoodhanaya aniguna habar garxajis maan ahay bal waxaa la doonaya ayuub iyo arab bal midkood ha loo helo oo wax dadkan habrahan wax dhanga la dhacay doonayaanoo bur loo hor fadhiisto oo kii nuu yidhaahdaba aakhiro u dire ha loo doono odaygoodii oo labadan oday mid ha ku soo heshiiyeen anigu imika amiirow bal su-aal baan ku weydiinayaa dalkeennu muxuu ku horumari karaa maxaynu ku samayn karnaa baad aaminsantaynaad wallaahi inaad yar su-aal aad u qurux badan baad iweydiisay maxaa qabyaaladan inaga marayn karaa ummaddeenana aynu ku simi karna cadaaladna aynu ku fali karna yaa se inoo bilaabi kara waddadeeda inoo jeexi kara waxa inoo jeexi karaya maanta guddoomiyaha xisbiga wadani ayaa maanta midida daabkeeda haya isaga ayaa dadka maanta dadka ugu badan ee qabyaaladda ay saamaysay waa taageerayaasha xisbiga wadani kala qaybsanaantan maanta ugu xoogga weyn ee dalka haysata ee fiidka casirka hargeysa lagu kala caraabayo ee laga baqayo nightigii iyo ADFOR iyo ADSEVEN waxa maanta baabiin karaya xisbiga wadani oo guddoomiyaha xisbiga wadani uu meel adag iska taago arrinta waxa ay sababi karaysaa in dhammaan ummaddii qalbigooda uu ku jirtay wax burburiya ama dagaalama inuu hankii halkaa dagaalku ku jabo oo dadki qoriga dhigaan oo markaa dadki ay ficil dambe sameeyaan oo ah inay xisbigoodii awooddiisii soo celiyaan quruxdii xisbiga soo celiyaan karaamadii xisbiga oo imika dambe hawada ka baxday ay soo celiyaan kow horta waa ta koowaad ee maanta burburin karaysa qabyaaladda dalka taalla waa ta burburin karaysa allaahuma salli calaa maxamed waxaan dadkan wada hanjabaya dadkan le waxbaynu dilaynaa ummaddan kale wada tagtay waxaa isu soo dhoweyn karaya muuse biixi kursigii madaxweynaha isagu fadhiisay ee dadkan waxaa isu keeni karaya hadduu lixijaclo ka qabo hadduu lixijaclo ka qabo maanta somalilan ummaddeeda cadaawadda gashay waxaa baabiin kara guddoomiyaha xisbiga wadani oo si daacad ah oo odaynimo ku jirto oo karaama ku jirto ummadda runta uu sheego oo arhda dhulka ugu dhufta wax allaala iyo wixii qaldan oo qaran istaaga oo lixijaclo qaran istusa kow laba cadaaladda meesha timi horta adduunkan aynu ku noolahay intuu qofku uu dhikadeeda saaran yahay cadaalad darra uu tirsana ilaahay unbaa cadaaliya laakiin qof kastoo bila aadan wuxuunbaa kasii noqda cadaalad darrada waxaynu ilaahay ka baryeenna inuu madaxweynuhu noqdo balkii cadaalad ugu dhowaa cadlista aan dhammayn karayni ugu dhadhowaada inuu noqdo waa dad wanaagsan waa dad wax maqla waa dad wax qaata waa dad dalkooda jecel waa dad qalbiga iyo niyadaba dalkooda ka jecel oo xanaf badan kala tirsanaya xanaftaana waxa keenay hadalkii guddoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi waxaana maanta dadka walaalayn kara oo qalbiyada ummadda walaalayn kara oo qalbiyada ummadda isu soo jiidi kara waa guddoomiye maxamed cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi oo maanta meel adag iska taaga arrinka
ummadana sida habeenkii dhawayto shirkii London oo dadka ugu baaqayay inay wadani soo galaan oo ay wadani ka mid noqdaan hadal aad u qiimo badan buu ahaa hadalkaas laakiin waxaan jecelahay gudoomiyuhu hadalka inuu ka dhabeeyo oo uu dadka runta u sheego runta taabsiyo suma fahmi marka taas ayaa lagaga gudbi karaa qabyaalada laakiin inta xisbiga wadani uu dhaliisha la taagan yahay ee madaxtooyada eegayo ee uu leeyahay muuse sidan yidhi doorashadii waxaan ha la bedelo sidan kale ha la yidhaahdo commissionka ha la kala diro waxba hagaagi maayaan waa inuu tanaasulo oo xisbiga wadani siduu madaxtooyada uga tanaasulay qarannimadana inuu u tanaasulo weeyaan maanta haddaad muuse u tanaasusheen qarannimada umaydaan tanaasulin haddaad tihin reer wadani iyo xisbiga wadani xisbiga wadani waa inuu u tanaasulaa qaranka waa inuu u tanaasulaa waxa weeyaan waa inaad dadka weji u dhigataan aad ku kasban kartaan berrito doorashada soo socota siilaayaba 80 cod intuu kaga tegay ayuu dadka dib u kasbaday markaasuu si xalaalo oo cad u qaatay war waxaad maanta uu u baahan yahay xisbiga wadani inuu kasbado ummadda waxa uu u baahan yahay xisbiga wadani inuu ku tanaasulo qaranka jamhuuriyadda soomaaliya walaal dabkayga dhacay marka dee waxaan malaynayaa inaad la socotay hadalkayga oo dhan walaal aad iyo aad baan horta u mahadsan tahay waxa weeyaan xisbigu horta dee waxa weeyaan waa ka wax soo istaaraya asaga laftigiisu qayb uu ka yahay madaxweynuhuna walaal waxa weeye cidda aynu dooranay maanta dalkeennu hadduu burburo umadaba fadhina xisbiga wadani umadaba fadhina xisbiga uxud umadaba fadhina cid kale saddexdeenna masbara ugu sarreeya ee baarlamaanka iyo guurtida iyo madaxweynaha oo hogaamiye ka yahay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somaliland muuse biixi ayaynu daba fadhina amniga cidda aynu daba fadhina wax ka qabanaysa waa muuse horumarka cidda baynu daba fadhinana waa muuse ictiraafka cidda aynu daba fadhinana waa muuse dalkeenna xalintiisa iyo shicibkeenna ku deganaashiisa iyo ku noolaashiina waa muuse xukunka wanaagsani ninka tuuga asagaa iftiinka ku qabta toosha ku qabta inkastoynu qabiil nahay haddana waxa dhacaya ama dhacdooyina ee fidmaha ama yimaada xukuumaddeenna aynugu horgelayso madaxweynaheenu qiraradu inoo jeexaynu ku raacan hase ahaatee xusbiyadu waa ka qayb oo kama saarayo inay qabyaaladda qayb ka yihiin in maalinta loo yeedhana ay wanaagsan yihiin maalinta ay dadka kicinayaanna wax kale a u sheega qaybuu ka yahay wadani wax dhacaya marka waxa weeyaan inuu dhicitaankiisii iyo dee xanafti ay taagnaato oo macnihi qobo siduun au ahaaday ee wixiisu dhaliil ay ka fogaatay ma sidqisani dhaliil waa inuu xukuumaddiisa ku sheegaa waxqabasho la-aanta dadka waa inuu sheegaa biyo la-aanta iyo horumar la-aanta iyo siyaasadda waddanka ee qaldan waa inuu sheegaa maaha laakiin midaynu odhanno orada soo ergeeyo waxa bari ka dhaca iyo caare iyo waxa meel ka dhaca umaynaan igman ma laha hawsha umaynaan dirin waxa weeye afkiisa waa inuu ku wanaajiyaa odhahaa ka soo baxaya wixii qadiyadda waddanka ka hor imanaya markaa isagu ciro maanta anigu waxba uma diranayo dadkii taageersanaa baan ahaa laakiin hadduu reerkaygi dilo maanta u dirmaayo muusan dhaliishii saaraya laba qof hadday maanta isku gado muusan lehay muu kala qabto mu muuse magta noo kala qaado ma muuse kan iisoo xidho ma cira aniga waxii qabanaya ma dooran mana doonaya haddaana doorana muusan xaq ugu leh laakiin inaadar arrin ba halkaa ka soo sokaysa muuse ilaa imika wuxuu turaale ayuu wadaa wan wada aragna marka waddankan aynu joogno waa waddan curdina oo turaale badan u baahan waa run muuse wuxuu noqday qofka waxa weeye marka lasoo carbiye lasoo garaacay lasoo garaacay lasoo garaacay lasoo garaaco wuu jilcaa wuu jilcaa wuu jilcaa laastiga meesha wuxuu yimaadaa isaga oo yacni dee edabsan buu yimaadaa waa run muuse markaa wuxuu yimi madaxtooyadii isaga oo hayine way haddii muuse uu ahaan lahaa nin aan soo garaacmin oo soo jabin oo soo jabin oo soo jabin markuu sidaa usoo galo ayuu xaggaan u kala firdhin lahaa xaggaan u kala firdhin lahaa oo odhan lahaa ka xaggaa joogan haddaad kaa qaaday ka xaggaa joogan haddaad kaa qaado
سومال فهم لكن وحو صو أركي موسى حنون كيتي حنون وقف صومر مدح ويناء أيو حنون صومر وتاريخ الدون كان مدح ويناء كلية يا حنون كصومر ما نتحرك اللو داري لإلم يبو مدح موسى وإن وح بضل لك إيمية وإن وح بضل لك أحي الشرف في عن وبن آدم قل إنوك بن آدم بينهم هو يومن بين مركنونا هو يومن بين كلفت يسؤلوا مروا في الشرف ومهين موسى تعب صوق لي يبعتدوا صوق لي ما لنت كتابك قعنت الله ساري ده اللي بان كي منين ولا قام مستحينة قلبي كوي ما لنت إلا بعد الصومالي يعني سوفر الكريستي موسى بحدونه وسمين كري ما لنت أنا قلبي كوي موسى أفر تربو قلبي كوي نلش زين تنورا لبعد شهر أو استعجل لبعد أو مالها شخص أوران ما لنت يود بس أسرمتي لبدا جير بقلب حكومه هي مالنت مدحتويده لو داريه هي مالنت سوماليا افرينا لا سو كشو موش قلب جبايبا waxaa way markaa horta waxaan u baahanahay warninka sida qalbiga ugu ooyay ee qaranka sida qalbiga ugu ooyaya ma aha nin adiga cadaawgaaga mana aha nin adiga dhibaato ku haya mana aha nin jicil inuu adiga ku dhibaateeyo waa hayin maanta muuse oo hadaynu dhamaantan dushiisa isku qabsano ku feertano ee dhidi muuse dhawrku inoo dhiganay marka waxaan u baahanahay inagu inaan is saxno oo xisbiga wadani la yiraahdo waxay qurqudbadii madaxweynaha Cabdi Maxamed Cabdullaahi ba halkan maraysa waxaan u baahanahay horta xisbiga wadani inuu joojiyo qodax qodax ku mudan oo isagu u dib isu sameeyo oo dib repatriation isugu sameeyo oo dabadeedna ay la yimaadaan new yaani waxa new generation oo ummadu aragto oo ay ummada si ay u soo dhaweeyaan ummadu oo ka tagtay ay dib u soo cushadaan qalbigi ummada ay u hantaan oo waaga bariyayadii waa wadani ay dib ula soo noqdaan oo ay dalka u tanaasulaan laakiin ma aha marka wax yar dhacaan wax walba way dhacaan adduunka waxa way xaaladu mar la qaban karayo iyo mar laga daba tagi karo waxa way mar walba inagu waxaanu jecel lahayd in wixii laga hortago laakiin waxa dhacda inaynu inta badan wixii dalka ka baxsan waynu ka daba tagnaa ee halkee ayaa doonaysaa in wadani aynu ka galo ama halkee imika ugu culus aynu dhahno masaxafadu qabta mar qabiilkiisa aynu u dirnaa gobolada Soomaaliland ku wareega halkeen wadani u dirnaa wadani waxaan uga baahanahay koob qudbad kaliya dadkeenu waa gob madaxweyne waxa way gudoomiyaha xisbiga wadani oo ummada la hadla oo yiraahda dhamaan reer wadani oo diga qabyaalada aad wadan lambar 2 laba qof reer wadaniye kuma ogi mar dambe Soomaaliland kala qaadkeeda iyo inuu xuma ka shaqeeyo qof kasta oo reer wadaniye oo aanu iska xadiraya xisbigiisi ur xisbigiisi uu ka tirsanaa iyo gobolku ka tirsanaa iyo tuuladu ka tirsanaa qof waliba waa inuu isu taaga qarannimada shaqadi waa inaad joojisaan oo aad dib uga fariisataan oo aad dhigtaan cadaawada oo joojisaan qabyaalad waxa weeye waata koobad ee maanta ummadan dhamaan wada guuxaysa ee dhamaan mid waliba ku fakaraya dagaal wax dil wax baabi ee muuse sidan yiri kan baa sidan yiri waxa weeye waa reer wadani dalkan wax dhibtan galiye waa wadani waxa ilaa imka la daawanaya waa wadani waxa weeye dawladdu waxay ka shaqeyn kar laadana waa wadani Soomaad garanay koo xisbiga wadani waa inuu horta haduu muuse u tanaasulay waa inuu maanta qaranka u tanaasulaa qaranka umu tanaasulay laakiin muuse u tanaasulay xisbiga wadani waa inuu qaranka u tanaasulaa oo ummada qarankan tanaasul bay u baahan tahay waxa way 4 sano waa barito waxa way wan ma wafad way yidhaal waa inuu xisbiga wadani u sameeyo sidoo ummada u kasban lahaa walaal aad iyo aad ba horta amiirow aad iyo aad baad u mahadsantay si wanaagsan baad u dhagaysay waxa weeye fikirkana dadkeena dadkana daawanayaana inta caqliga wanaagsan ee ayagu la xajalahayso aad baynu salaamana inta inaga yara baydsan waxa leen horta Allah soo hadiyo qarannimadkooda ha dhaariso fikir aanu markay ila tahayna aan ka hadlo wax way ka jiraan xisbiyadu inay ku lug leeyihiin xukuumaduna inay wax ku lug leedabaan aaminsanay waxaan taa ku leeyahay marka la yiraahdo wadani waa minbar guud oo ummada kala duwan ay ku midoobeen ninka boorama jooga ama ka sayil jooga ama ka gabiilay barkiiba uu ku jiray ama ka u bariyayaa barkiiba ku jiro xisbiyaduna dhamaan saddexdooduba waa sida waxaan fasaaxuur ololaha intii muuse ugu badneyd ee raaskooda ahayd baa xilliga wadani la socotayba
waxaad moodaa xisbiyada marka inagu furanno inuu qabiil lacagi ka gasho reer gaarina ku suntan yahay cid gaarina ay leedahay oo had iyo gooraale aan kaana la bedelin ilaa membarka reerku ay gaarayaan ama uu qofka hantidu ka gashay aanay ay tahay waxaad moodaa waxaynagu iska qabiil laakiin qabyaaladeennu xisbiyaba way ka fogogtay waxaad ogtahay inta qabiilka xisbiyada inta la mooyey intaan xisbi ba lahayn reer ma soo istaaro xisbi kalena ma soo istaaro waxaa jirta oo ugu weynoo boyntiga ah waa saami qaybsiga dalka oo haddii xisbi uu jiro maxay sabaroon xisbiga muxuu wersageli xisbiga waddani u wadageli waa oo muxuu dhulbahanta xisbiga waddani u geli waa maxaa eriyanaya anigu waxaan aaminsanay qabya waxa inahaya waa qabyaalad ka fog waddani waa qabyaalad aada qoto dheer in loo baaro oo ka kooban walaalo inaynu wax qaybsanno inaynu wax wada yeelno qofka midida hayaa u qaybiyo aniga wadan waxbay dama dhiga haddaan saamiga aan leeyahay oo saamiga aan leeyahay waa maxay ma laba wasiiro la magacaaba nin aan wasiiron daba carar maha waa inaan biyo helaa onlin helaa oo intii dowladeed itaalkeed tahay hagar la'aan ayaad haddii roobku sanad walba uu ka dago gobol ama magaalo qura u hayo ama wax soo saarku magaalo qura u yahay ama wax ka qabashadu magaalo qura ay tahay waxa weeye magaalada ku xigtaana ay wax badani ka dhimanyihin waxaad moodaa boqolkiiba sideed iyo sideetan ninkaaga nin reebaryaad laakiin hadda saamiga somalilan marka la leeyahy iyo waxqabadka somalilan iyo wax soo saarka somalilan iyo horumarinta somalilan waa gobolada galbeedka hadda waan ku jiraa waxba kuma lihi haddaanu ninkaa galbeedayaana haddana baasha kuma jiro marka aan been aanan kuu sheegin waa markaad hargeysa galbeed uga kacdo oona dee cunsurdafka lagama dhooree madaxweynahayga nimka deegaankiisa u badnay waa haddii iiraanya ay tahay waa hadday ay tan tahay waxay u baahan yahin dalalku in laysuu naasulo oo haddii sanad halkaa loogu roonay sanadka dambe la geeyo bari la geeyo meel kale la geeyo gobol kale la geeyo markii wax qabsi wanaagsan iyo xaqsoor wanaagsan oo xagga hoose seeskiis ka dhisan yahaynu aragno xusbi ciidba u joojin maysa madaxweynaha shan goor baanu dooran waa ugu celinana waa usu inaan daro waa hadal wanaagsan ha taariikhda somalilan markii u horreysay xukuumadda muuse laba tallaabo oo aan nolosheed somalilan qaadin bay qaaday haye meel walba tabashadu way jirtaa waarun maanta badanta ulalo lacag 12 milyan ayaa wuxuu ku deeqay gobolka togdheer iyo gobolka togdheer degmada daad mareed iyo gobolka togdheer degmada beereed si loo soo saaro soo saar baran iyo hadafti muxuu u deeqi waayo walaalo maxaa qabyaaladda kusoo leeyay labada guriyaa saaraye maya waxa weeyaan baran iyo hadaftimo waynu gaadhayna waxa weeye wixii inaan ka hor dhacno oo degdegno maaha dowladdii waxay la kawsatay waa inaan wax badan qiimaynaayo aynu isla eegna dowladdu way dhalatay dowladdii waxay la kawsatay colaad beeleedo colaad beeleeduna sideedaba way xanuun badantahay waarun way dhibaato badantahay way dhaqaale burbur badantahay laba waxa inagu dhacday gobollada galbeed waxa ku dhufatay duufaan baa ku dhufatay haye iyana waa gurmad iyo dhibaato horle iyo wax lamidaba halkaan ayna kasoo kulmay saddex haddana waxaa inagu kulmay dagaal ay dowladda soomaaliya inagu soo qaaday ilaahay hal mid buu inaga inagu armaami tagay oo maanta madaxweynaha jooga ilaahay u shubay ilaahay raxmad waxa la yidho madaxweynaha ku daatay si yani waxa weeye haddii taa abaarina inagu sii darmi lahay madaxweynahan isagoo caanacaad oo kabalaa buu madaxtooyada ka carari lahaa odhan lahay balaayeeda xukunta ruddan ku sheegay wallaahi intuu habeen madow madaxtooyada ka baxaa laysweydiin lahaa oan lahay madaxweynihii dalka xukuma yeemey balaayeeda xukunta madaxweynihi ma ahayn gurigiisa cidba lama kulmaysaa la odhan soomaalia taa waxaa imanka dheer waxaasoo dhan oo dhacay imanka wixii waysi soo fufureen dalki wuu socdaa dalku wuu socday waxaan aaminsanahay dalku dhammaantii inuu wada gaari doono horumarku siday imanka usocoto dhahaan arko haddaan la leexinin madaxweynaha qoladii afduubi jirtay qolada jim baa qasriga ka dhexdiisa yimaadeen balaayo falalowin baa jirta qasriga madaxtooyada timaado oo odayga kadhanaysa waanu ku ducaynaynaa fals ku gangaamaysa haye ilaahayna waxaanu ka baryayna horta inuu falkaa madaxtooyada la geeyo ilaahay uu odayga ka badbaadiyo aamiin laakiin siday arrintu u socoto waxa weeye war waynu baraaraynaayo waynu khayraynaayo bal horta anigu ma aaminsani maanta odaygu inuu qalad leeyahay odaygu dalka wuu dhoofi karaya waa nin madaxweyne meeshuu doono hadduu kuu dhoofi kara meel walbu maanta soo mari kara
ومن بعدين مدحوني نوصل لفور دي أسبرا ومن بعدين إن مرمرة يربو هبين بتوان لا أبكر لا أكون أقف مال على ما مدحوني هيجي هل كان خدمة نوسة كذي ومن بعدين قارب أيد هذا موسى مدح باسبور ماله أشل مريك المعوكتي أو إنجليز معوكتشو هذا هو معوك مري يا موسى هايستا دبل ماس باسبور بلا سومالي لاندر وأدون كأردن اعتراف سن يهي أو ماشو دونك قديك لكن محقوبة هي وضيقو محقوبة هي وضيقو وضيقو إنه لو والله شقين دمانتي وين وضيقو هن هي حيس بيغان معارض كاي وطننا إنه لن نلاحنو واربال أدوغونا دل كاقا لنا عدس ومعارض نقو ومعارض حوق النقو هنقو نم معارض نم كو معارض إما كحس بيغا وطني نم بمعارض كوي إقران كو كتب وموسو أركيا وحسن قولي لو إنه حزبك ودني كسر الدقة عندي سكتشي يا مدحوينها أو خير مدحوين ومدحوينها الله وإنه أمد حزبك هو جامي ياش حزبك ودني وإنه أتنا السلان قرن كتشمورية السومرية والله إنا هذا هرت هيك هيك موسى هرت نكي ماشين كدقيس يرانيو أنا بقول شنتي أنتي وجوه الرئيس أما معارضني متكي سوا حرام كراسي يا سكي سوا مرايا حقي حسبني ما وقتكي وجوه رق عدد سنابوها أما جروب كا وقت جاش غيني سياسة دنيكي ليدر كي كوه جامني وقت جاس أكتيف بوقها وحال هذا وقت جينا ريالا وكله وريجي وحياه بدن الدولة ده هو رأيه وقت جاش شري بشري واحد شري دقائق مالين تا أو يمي أو سيران يكورس أو قبطي أو فارستي إشيء وين بور رجي قط بدع عشاي بالدنيا ده كشيء سعد على فر بدن بوسيمي وحتر له والدنيا ده ينقو ما تشيران تاي موسى هرتا ديبر تاسو وفرستو هاندراب كيسو واحدين يهالك آنو واقود عليلا يا او عدي عدك مالن تو سيراني عدك الساو هلاي وحو كبلا باي بر تاهر قيسو كبحي وحو كبحي مقالا ديبو رميه هالك آسو مري قبيلة بو مري قبل كهود بو مري هالك آسو مري داد مرير بو بر عكرا كسو قلي وحو مري دول حبر تعلو وحو مري عرقابو تاكي هالك آسو كسو حيبو سوان مري وحلو باهي موسى اينو كبحو هالكان او كرنقيسان يدواق هرقيسة يتيفيه هرقيسة محال لغي ديم حا إنه ضد كيسة دحجلا لو بهي هاي واحد لو بهي يو كله إنه أوردا قاتشيو سيدا إنا كيري إتوبيان كأي سعود كيسة إنك استوى اعتراف بدن أي نهاية سن أما صاحب بدن الدنيا ده أي نال هاي هذا نقدر كيسة دحديزة إنه واحد بدن قاتشيو أرن أرن هامي سيرانيو ما كده بتجي إربوت كان بدمك سواق هذا برجل ورج إنه ناس ورما هاي واحد أسرق لفتيس لو بهي إذا جاء اكتمل جرتو ملا جيلا يجو وطاقة غير كوي غير قيقة وانا قلت عليهم مدحوينه يقول مقال انه ودق انه مركز دائما تنسكو قبل انا قبل بيا وضلنا سنه بيك وحانو قلت علي نو لو كاستو سوما لنا انا وغدو لو حانو قلت علي انه لابان لابا صوتك انه انت لوغا ما فديو لا يراهدو ايرو ايرو كسعون لي انه عرا كسعدان لو باهي عرا بور فولو مركو مدحوينو داعاد نوقدو ددكي سنه يراهدو ان والله ان كلت كلبا سو غلي aa ina dareero waxan leeyahay irana uma baahnin oo maanta waxba wax xisbi qaran laakiin waxa weey tamartiis inba tacabkii tagay kaamaad waa sidu Soomaaliland kasbadiyey shicibkeeda sidu wax ula soo baxo aadna way fiicantay inuu dalkiisa oo madaxnimada ka doonayo wax badan eego wax badan la xajcelo badan ka muujiyo wax badan dulqaad badan ka muujiyo waxan leeyahay Muuse li caarooyaan lagu oran li Cabdiweli wax lagu raado oo baran ha arko waxan leeyahay ha arko dulkeena maqan ha arko ciidankiisa qaranka ee dhacanta ba leeyahay halkan ha fadhiyo Nicholas Cage Bailey Abel Cage Bailey waxna qana dhagta dhig go daraniyo wixii siyaad barre wax ka weyn sidi maayaan diyaaradiisina ma wato iskuna hada qimeyno dadka ku nool waa dadkeeni yaan loorin Cabdiweli ba ka soo uraye waa in wax la qaybsano waxaynu ugu ogolaadanaynu siino oo mashaariicda aynu siino oo waxaynu geyno laakiin markaynu amiro saddexdeen bartan soo fadhino madaxweynina leeyahay war habar jecel ay hadlo de war saacad muuso hadla qaar araba soo kaco hadla war qaar garxaj soo de barkiin ba hadlaye balaayda gurida war sabroon timaye oo intaas uu kala macneynayo oo gadbada culufka hudheerka aanu wadwadno wallahi talaabo la qaadimeen waan jecel mustaqbalka ilmahayga iyo aabahay iyo ehelkayba inuu tagu baraaro waanu dhimanay waa wada dhimanay waa wada leenay midkeena dhargi maay midkeena dhoobada han maay laakiin wax leeyahay siyaasigeena suxun buu socdaa ee walaal madaxweynuna waantu waa madaxweyni qaran laakiin boqolkiiba boqolaan ka bogin mi waa mujaahid waa suhal gamay wax walba ogiye duruf bu ogiye halkii mucaaradnimadii hore ogiyay in badan mucaarad ku soo ha siiraan yu ku ha
قال بوكوها تور بوكوها ويفر بضم سومري أسوق أنت سومري حرق والبقرانية إدي حدي ترتاح أركان أنتوا يبدون بقى تقطعي لوغا ما بحنا ما أنت إنه قابس أنت لك سمعي خيروه قرانية قبيلته قرانية أمته قرانية ولي كبو بحوتك مركا واحد لأنه سيدي سيرانية هو دوبيو مركو سيرانية لورين شري دمو حانوصان ده لأن تي دبان وادي قو قايو صحافة مي وريزين جيرني حرس بانو خرعصنا يو عيب مشيقين بان لحرسي ودو حويني سياسة دمسكح يسون هادلا سيرانية هادو وين بدحويني هاي وضي أي هادرو عيبي كمان بالله وحويني لنا عايقنا دعا واربالو كرسة الحتاجي ماي لكن سيراني مركو دوبي شري سيدي سبان موسول لوغا باهين واتن قولا دان خلال قبل اللوح الادان قولا دان قبل اللوح الادان وحبو دي موسى أسطوريا وحبو كدبتغي وردال حبيو كدبتغي هاين ياريه شلبه و تاغناي وحبي وحان ليد نولوغا دغينه بري بانو باهن لغا دبا تغو يو ددكا استيليه يو مقت لا كلا قادي امدو لفريجي ودان وحان لهن ال هدا دونسو اما حبر يونس يبدي اك ولالكا كعاي داسدا انو دغو امدا معالك سعد موسى سعد كو قبسن ليد اد كغا سار ليد اد موسى فيل كاف ال قام ادو كيني ليد اد مسكحتن كبدن ادو كيني ليد اي كسبرون ادو كيني ليد اد شعيب كو هانتيان ليد شعيب كابا كو مدهراديو ديبيود مهبن قحاي dadkaaba ku raacay haddu muuse tuugiyo handaraab iyo leer yahay taakan umada waxad ku tusto asoo abaadina oran sidana keen umada de marka waxaan leeynaa deer war dalka inuu turano wax badan inuu turano dhalinyaro inuu iska dhiga qabyaaladan war wallahi waa nin kasto meel ama caytamaya wal dadku kulmaya wala kulmaya la kala tagi maayo inaad ka adkaanaysaa ma jirto afkaga badan waaba wada dhalateene xageed laandheera ku noqotay guniyo gob ku kala noqonaysaa waaba intayna soo muuqataa waan isnaqaanay marka amiru ila aad baad ma santahay inta barnaamijka laga qabtay Turkiga farmaac waa fikrada rayiga barnaamijka waxa loo baahan yahay barnaamijkan waa si wadan doonaa habeen dibna insha Allah sidana oo kale ayaan idinku qaban doonaa toban ku buuraa man habeen dibna keenan kaas u sheegay waa xaqiiq dalkaaga ku intaana dibad gaarin dalkaaga baa ku wada dhaliyay oo leh madaxweynaha ayaga aw muslimi musii gudi jirimay musii labada habeenimo bal gobolada tigi jirimay maxaa dhacay musii burco guurada ku gali jirimay musii lascanada guurada ku gali jirimay waa lagu tabay ummadu way ku tabtay runtii way ku tabtay marka waa inaad dhaqaaq samayso aad iyo aad baad mahadsantihiin intii barnaamijka nagala qayb qaadatay iyo intaa nagala qayb qaadanba dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa aqoonyahanka ururka silsiladda mutadawiciinta oo aan ka mid ahay meel kasta joogtaan salaam guud baan idiin soo dirayaa waxaan kaloo aan halkan ka salaamayaa guddoomiyahayga axmed cabdi ciise oo aan leeyahay long left guddoomiye waxaan wada rajaynaaba dhammaantiin waa hor socod iyo dowladda oo aynu la shaqayno madaxweynaha aynu garab istaagno dhammaantiin meel kasta joogtaan iyo shaqsi kastoo aad tahay iyo saacad kastoo aad joogto waxaad tahay muwaadin waxaad tahay somalilandr waxa aad u dhalatay somalilan waxaad ku dhalatay somalilan waxa aad u dhiman doontay somalilan waxaana tahay qalbiga iyo niyadaba somalilandr ku hay jeclow dalkaaga ha jeclaanin dhibaatada dalkaaga jeclow horumarka dalkaaga ka shaqey wanaagga dalkaaga ka fogow xumaanta waxaan ugu baahannahay wadajir bay laba gacmood wax ku gooyaan aan isweheshanno walaalayaal aan wada jirno walaalayaal muhiimad waxa weeyaan inaanu gacmaha isqabsano mucaarad iyo muxaafidba inaynu isu dhaliilo mucaarad iyo muxaafid habeen boqoran oo wanaagsan dhammaantiinba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.